الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخلق والأمر وإليه المرجع والمصير. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمد رسول الله أرسله الله رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، دمام بولا لها ماشي سوي مترق يدوم أربع. السلام عليكم ورحمة الله. سلامت إسلامك كدن بو موضوع عن دون إن ما أنت إنا وحكس وقعدنا وموضوع قفك استابع وكدرك سيحي، لكن إن ليس حسوسية وحبكم أجبنا قف كستاهي رجع دمر بو كدرك سين عولة مدى وحل يرهدو أما الدنيا أو لنع الله أفضوب أما وحل لو يقانو globalization ك حيث أجيددو قرموصة بالله دي ياسة بالله بي. طبعا كلمة عولمة عربية مركي الله صلى الله عربية باس كمالها، يعني مصادرته أما اشتقاق كمالها عربية، يعني إرب بحين كمالها مر هداني لغة عربية إرب بحين هرا كلها هاينا كما هي ليست هداد قواميست عربية كي اكتد أما اللغة هان أبارتد كما هي ليست هاي يلي ماشي أغسو دوي كتما داوى العالم، لكن عولمة وحايدتك وقصوا جمعيين ومصطلح عصب وعرفت إربحين عصبي هذا السمييين وأن كم إذا هين قواميست عربي أنا كجر نويين أففكونا واسما إسمان إسكو دو ما لم بومد با قدر سما قصما إسمان لقاء إسكي داه فكس ديه مجرتو ما لم كستوح با قدر سما لقوينك وحب اللوضي إريقان لي راهدو globalization ka ama globalization ka hadii la soo gaabiyo sagaashanaadkii ayuu bilowday waxa jiray mustalax ka horeeyay oo la oran jiray oo George Bush kii hore oo ku dhawaaqay uu dhihi jiray new world order new world order marka xataa asaga naftigiisu definition ma laha yani taariif ma laha waxaan u lahayn waa nidaam loogu talagalay inuu noqdo plastic hadba dhinacii la doono loo jiido loona adeegsado marka ma laha yani meel loola noqdo ama qaamuus loo noqdo ama dictionary loona noqdo oo lagu xadido ma lahan waayo wax soo joogi jiray maaha markaa koox sidaa darteeda waa nidaam hulaami ah oo mutaati ah ama plastic ah oo sidii maanta ukunta biyaheeda cad oo kale hadba dhinacay u dilaamaana kale ishaysto is dhinac u dilaamayo oo kale wey sidii la doonay marka loogu adeegta wey way shaqay weyday oo sidaa isaga u doonaya magacii waa shaqay weyday inuu yidhaahdo new world order waa shaqay weyday lagama tegin waayo waa wax laga soo shaqaynayay dagaalkii labaad ee adduunka wax laga soo shaqaynaya weeye oo hadba dhinac loo jiidayay laakiin fursadiisa ugu weynu ay bilaabatay sagaashanaadkii markii ama sagaashan iyo sagaalkii markuu Berlin uu baaba'ay wallkeedii oo labada Jarmal isku darsameen yacni ayuu bilowday nidaamkan in laga fakaro min jadiid sidaad ogsoon tihiin caalamka waxaa markii hore kala haystay ama kala qaybsaday bacd alxarb alcaalamiyati athaaniya ama dagaalkii labaad ee adduunka laba kutlo ama laba jibsin ayaa caalamka u kala qaybsamay waxaa loo yaqaano
عالم كشوعجا أو روسكو هو جامناي ستالين يو مانت ماركس ستالينين يا ماركس يه هو جان سنين طبعا هذا سنتين إن يهود هايين ماركس يلي يا مانت ماركس يعني هايين كارل ماركس يهود كاها ماركس يوران أها وداد أو ليره هذا قلنا ليره هذا سايكو سوشياليستي ليره هذا أيوة أمر كورتو أما سوشيال كده من ماركس يري دين تردن جيبي جيدو دم بوائنا كتخلصا أساقو كل قاقي سيو وجع عصب أغو سمييو أما حلف عصب أغو سمييو طبعا وحو كدادعيي لينين إيو ستالين إيو وليهاسو كدادعيي مركا نظام كي غير باريقا أما شوعيقا هيرا دينك بغروة تقانينو نظام كي وارسو أما غاشامبورتي وارسو لورانشري إيو نظام كي ناتو ومركا إسما إسمين غاشامبورتي ري قلبياتك وهو قاميني مرايكانكو يمدي او هجامينيي روشكا لبداس ايا عالمكي ماركا او كالا ترتمي او قيب ستي وحا سمايسمين ماركا كنتي ماركي لبداس اي سمايسمين كتلادوت كتلاد كالو صدحات ايا سمايسمتي ماركي ادونكي يكون نقدين خطر خطر كاسنا وحا سوقري سيدة دكسونتيهين وقتي تامكي خرشوف او روشكا هايستي سواريخ دي كوبال غرة كيبي اي تهديد كوين كانتي او ميسك اللغاها اصاري خرشوف رئيس الأمريكي أو مركز سيدا سميو كو استاغي هادان انتو لغا هميس كساريو كو دول استاغي ايا كانتاي أزمة أما مانتي بلاك اي رهدان كلاود اي رهدان وعالم كو مركز لاتينو دقال كسيدا هادون كو كاقر حادو اي خطر كو نقطي طبعا مرايكان كو حودون اي جزيرة دو سواريق دل لغاقا سوري دكرينا سواريق دا روشكا لوغو حرينين روش كنا وحودون يهدي طالبة بمعنى ذي نتاي إن لباباشي معسكر كيسي أما قيب تيسي لا صور دكتي سيدا درتي هذا واحد نقطي إن العالم ككلاتير هذا أن شو كنا مركوحة باللابتي كتلة دي لورنشري عدم الانحياز أما لبضا دينا عينا دينا عنا أن آد لورا عنين ومركو باللابي جمال عبد الناصر إيو نهرو إيو مارشال تيتو أي باللابين ايوا طبعا شعيده قوه هدانا اني بلابان ارنت ايدا او عالمكي مركا اي كتلت كلو سدخاد اي اكتيفيت غريان طبعا تاس waxay keentay نوعا ما حريه ير اني عالمك كلا تهلان او مركا ان قولنا كدولن قولدا كليتو او قولدي سدخاد اي خوغا مركا اي هلان ريليف ير اي هلان waxay nidaam la sameeyay oo lagu abuurey ayuu aha marka qoladi reegalbeed kal dhig jiray oo naatay hoggaaminaysey iyo qoladii ay war soo gaaminaysey qolo kale oo saddexaad oo aan toos u gelin ayaga laakiin xiriir la hubka ka qaata laakiin nooc min al-hurriya haysta ayaa soo baxo dowlad cadam al-intiyaas kale yiraahdo ama aan dhinacna raacsaneyn labada xero markii la fiiriyo muddo soo socota marka qadiyadaas ayada ahayd waxa jabshay marka arinta ayada ahayd ama dagaalkii marka waxaa loo bedelay oo Khrushchev ku istaagay miiska waxaa loo bedelay dagaal qabow in laga dhigo oo aan dagaal sawaariikh oo la isla dhacayn laga dhiginin marka waxa loo yaqaan cold war ayaa bilowday oo tajassus iyo maanta markaysa harbu nujum in lagu dhaqaaqo ayaa bilowday marka qolada kale ee dayax gacmayada la isu adeegsado oo qof walba waxa uu haysto kor laga soo ugaarsado ayaa bilaabato tartan technology ah in loo isku dhaafo marka lagu dhaqaaqay iyo awood dhaqaale marka awood dhaqaale markii uu dhacay marka nidaamkii looga raayay harbu nujum tabaan oo ruushku mareekanka uu ku dhaqaaqay ama waxa la yiraahdo star war ma geli karin sidii uu uga tagay maanta ruushka oo uga tagay Brezhnev midayna geli karin tartankiisa ayay noqdeen ninkan yahuudiga ah ee Khrushchev la dhigay balse muxuu ahaa Gorbachev ayaa loo soo miineeyay marka waa loo keenay wuxuu freeze gareeyay marka kutladii sharqiga ahayd awoodoodii power code inuu paralyzation ku sameeyo ayaa loogu talagalay nidaamkii marka Ronald Reagan uu uga faa'iideystay in asaga dhalab maal geliyo shucyadan halka laga daadiyo sida iminka boobka oo yahuudi ah loo soo dhexgeliyay kaniisada Roman Catholic oo kale ayaa loo soo dhexgelshay asagana shucyadii naftigeedii oo kor loogu soo qaaday markii Andropov ay ka takhaluseen iyaga naftigooda arintaas marka cold war ku wuxuu dhamaaday ama dagaalkii qabooba wuxuu dhamaaday 89kii markii Berlin labadii gidaar ku dhaxay la jajabshay oo labadii Jarmal ay markaa midoobeen inta marka waxa bilowday markuu ogaaday taas oo arintaas ay dhacday ayuu ku dhaqaaqay ninka la yiraahdo George Bush
يلا تريال كيسي أن سمينا النظام عصب مركة وعالمك هذا مركة من جديد لو قد قاقا ما دام شرقي أو جبي أو أنكر إني مركة أنك غالب نقني أن باللون النظام كالاتو عصب ودونك مركة أنك أنكو سيطرينو مركة وحو يري أن بحي مقع ليرهدو New World Order definition كي سعيدا أنك هين أو تقعنا مجرتا أن رهنو قانون كي United Nations كالقو أساسي أو أها إن لسميو peacekeeping aan bedelno peacemaking aan ka sameeyno buur peacemaking peacemaking waxa weeye inaan military force aan ku qaadna anagu oo meeshii anagu aan nabadgelyada ka xasilin lahayn anagu nabadgelyada gacanteena aan ku sameysano midan doona aan cidan doonana ridno cidan doonana aan keeno dabcan waa ogsoontiin wixii uu ku hayo mareykanku latin america oo looga takhaluso salvador allende markii la dilay iyo nicaragua iyo bolivia iyo honduras iyo wixii lagu soo sameeyay guatemala iyo waxoontiin mareykanku waxa uu soo sameeyay waxa afghanistan lagu sameeyay ka badan oo aamusan oo silent ah ayaa lagu baabashay latin america waxa la wixii aan dimaayo ka jiro asaga khilaafsana dhamaantood waxa timid markii uu dhacay nidaamkii reer barigu xarbul khariij waxa saacidey iminka globalization ka ayaan rabaa inaan idin sheego kow waxa saacidey dhicitaankii uu dhacay kutladii sharqigaada ay dhacday labo waxa usoo gogol xaartay xarbul khaliij dabcan xarbul khaliij maxaa keenay xarbul khaliij waxaa keenay runtii takhdiid ay sameeyeen maraykanku ay sameeyeen yuhuuddu ayaa keentay maxaa yeele dagaalka iiraan iyo ciraaq sida soon tihiin waxaa bilaabay oo kiriyeed gareeyey maraykanka ayaa kiriyeed gareeyey markii shaahi meesha laga riday isaga oo watay ayaga ku kiriyeed gareeyeen in wadaadadii meesha qabsaday dagaal lagu sameeyo aanay marnaba xukun makansanin ciraaq ayagaa ku kiciyeen marka ayagaa samaynayay sawaariikhdu kula dagaalamayay iiraan isagaa sameeyey waa ogsoon tihiin waxaa laga bixiyey inteeda badan waddanka faransa ayaa laga bixiyey sawaariikhdii super etendar la oran jiray iyo exozet markii la siinayay oo loogu tala galay duulal carabiya inay bixiyaan sawaariikhdaasoo idin lacagtoodii iyo daa'iraadkoodii miraajka iyo super etendar in lagu kordhiyo sawaariikhdii exozet la oran jiray kulli waxaa ka dambeeyey maraykanka iyo reer galbeedko dhan way u wada jireen markaa dabcan markii laysku soo baabi'iyey waad ogsoon tihiin guryaha laga dhisay sacuudi carabiya ninkii jidad taga waa yaqaana xayaad dhan oo maanta maarkaysaa laga dhisay camaa'ir lixdan dabaqa laga dhisay oo ciddegay aan la garanaynin oo ka dhisan riyaad oo ciddegeeda aan la garanaynin oo damaam ka dhisan oo cid garanaysa aan la arkinin oo tabow laga dhisay oo ciddegaysa aan la garanaynin oo khafji laga dhisay oo ciddegaysa aan la garanaynin oo ka badan magaalo walbaba magaalada riyaad oo aniga aan degana nafteeda waxaa laga sameeyey ilaa 7 xayi oo noocaas oo kaleeta ah oo ay qaadaan markuu yiri 500,000 oo qof ay qaado mid walbaba wax sacuudi oo degaana aan jirin waa dhisan yihiin axdas maa takuunu weeyaan wax ka faa'iidaysanayaana aanan jirin dadkoo dhan way la yaabanaayeen nin la oran jiray doctor cabde nafisi nin la oran jiray oo siyaasadda ka dhigi jiray jaamacatul kuweyt ayaa wuxuu yidhi xarbul khaliij wuxuu socon doonaa 10 sannadood ayuu socon doonaa waxaana bilaaban doonta yacni iiraan in markii laga soo jeesto qadiyadooda in waddamada khaliijka lagu kiciyo mushkilad markaas ayayna maraykanku soo degi doonaan saldhigyaal maraykanka oo la dhisay ayay noqon doonaan guryahan aad u jeedaan tibikale sidii ay noqotay oo ku sheegay kitaabkiisii waatii laga eriyey waddanka kuweyt waatu u cararay waddanka ingiriiska u cararay kadibna imaaraadka loo soo cayriyey markaa sidii uu sheegay tibikali ayay u dhacday cabdalla nafisi sida uu kitaabkiisa ku qoray oo ku yidhi alcaalamu walkhaliij kitaabkiisii la oran jiray xarbul khaliij oo gabadhii safiiradda ahayd ee maraykanku ay soo ayeytay u tagtay sadaam xuseen ay ku tiri annagu wax danahoon kalena kuwiid haddaad qaadanaysa ma jirto markaa kuwiid iyagaa batroolkaaga shuban jiray intaa dagaalka ku sii jeeday hadda inta ku hartay adigu ka qaado ayagaa ku soo kiciyeen dabcan inuu qabi yahay istabid yahay ayay ogaadeen markii uu qaato sidii ku dhaqaaqay iyagu ay doonayeenna wixii loogu talagalay ayaa loo soo dabiray marka in waddamadii reer galbeedka ama maraykanka ciidankiisa si uu ku soo galo xarbul khaliij uu ku soo galo waddamada khaliijka oo saldhigyadii loogu talagalay uu ku soo dego waa tii lasoo abaabulay sidau u degana ka dhaqaaqi maayo qadiyadday iminka ninkan la eryanay lagu eryanayaana waa qadiyadii iskaga hor yimaadeen nimanka khaliijka uu yidhi muslimiinta ayaa ka saaraya sadaam xuseen kuweyt ee naga daaya ciidamada gaalada naga daaya ka kicimaayaan khaliij ka kicimaayaan xaramka ka kicimaayaan ee naga daaya ciidamadan aad meesha ku soo guraysaan ka daaya waxyaalihii laisaga hor yimid ayay ahayd
والذين كقرن يا طبعا ويدكين أن أجان الله مرة بو لكن واقع رنته جرا وكاس واي أننا كبد حنين صدع من نودا يور نجن عليا قالا أن أتصور دان ولا جديد أرنته أيضا واحد عادي مركا حرب الخليج مركي أي دعدي مريكن كيا دولين إذا ما دي أوسجا أو سمايستي حلف جا هي عن جدال إمن ككهاد الدون أيو صاد يار سدي عد عربتي بوكسو كان سدي سيد غزوة الأحزاب وكلات مالك بني قطفان أيو بني أسد يا يوسف قال مستين قريش سيد يو كلاتو أيو سوس ودبرتي كل كوا هي كوا تاس ضرب قاضية أي كوا هيد وادو جيدين الروس كمركو كهاد الماجو حال يري قرمات صان نقطي بالجوي رحتا مركو روس كوا كهاد يري عن عراق لجو دولين قرمات صان نقطي أي جوابتي لسيا رنتي مركو واسكا مسي ما دام وجه هنا نصل كده محبك كوينين لعق بدننا لوجا قتيرين تعرف تجمعين النفط جاده waxay qaateen marka wixii sharqiga looga heebisay jirro inay isku soo balaariyaan oo marka caalamkii awalaba u kala qaybsana in hal mid laga soo dhigo globalization meesha ka soo bilaabato marka waa sidaa way waana fahamtan marka taa awlama meesha ka soo bilaabato halka way yaani caalamkii marka hore galbeed iyo bari u kala qaybsana iyo adam al inhiyaz in iminka marka biyeheedii la faafiyo oo hal kutla ah oo caalamkoona laga dhigo tahta sayidarat al amerikan yar galbeedkan uu isugu yimaado daraja thaniya daraja ulana amerikanka oo gacantooda soo galo marka mustalahaadkaas jadiidka oo bilowday oo ka dhigtay runtii amerika ay jideysa marka cid alla cidii ra'yigeeda ka soo horjeesatay inuu yahay aduu hal wahiid yaani laba mid ka qofoon noqdaa inuu amerika iyo yurub noqdaa cadaw iyo inuu raacayo labada midkood qofkii yiraahdo waxaad wadaan saxmaan waa cadaw afbalaaran uu ku yiri ina George Bush wixii anaga naga soo horjeestay waa cadaw wixii anaga na soo raacana waa nala jiraan that's it wax kale too measure menti oo kale too jira ma jiraan ninkii na raaca waa nala jira ninkii naga soo horjeesto wax anaga naga dhana yiraahday waa cadawga naga period intaas ayuu kusoo gebagabeeyey maxay taa marka caawlama aljadiida ama globalization ama afduubka adduunku waa maxay asaaskiisu mabda weeyaan yaani waxaan doonayaan definition ku sameeyo inaan carifo waa mabda waxa la yiraha globalizationku ama waxa la yiraha afduubka caalamku mabda ku dhisan oo ku salaysan weeye isticbaadi shucuub shucuubta in la gumaysto shucuubta adduunka in la gumaysto in haqaafaadka ama haqaafada ay leeyihiin in la baabi'iyo fikrigooda in la dumiyo ijtimaacigooda in la baabi'iyo dhaqankooda dhaqaalahooda iyo jiritaankooda in la baabi'iyo ilaa ay ka noqoto shucuubtaasoo idil dhammaanteed ay ka noqoto mid raacsiisan oo weliba ayidaysa amerikaan bisifa khaasa si gaar ah amerikaanka u taageersan si guudna u taageersan reer galbeedka period waa sidaa weeyaan yacni waxay ku salaysan tahay in shucuubta la gumaysto lana baabi'iyo thaqaafaadka ay leeyihiin dhaqanka ay leeyihiin caadaadka ay leeyihiin diinta ay leeyihiin luqada ay leeyihiin in la baabi'iyo oo ay soo galaan in ay noqdaan dad taabic u ah oo taageersan dowladda amerika si gaar ah si guudna u taageersan reer galbeedka oo dhan haadii hiya tacriifaha waxay marka u qaybinaysaa kelmaddaasi markii tacriifkaas la fiiriyo caalamka waxay u qaybinaysaa kelmaddaasi laba caalam ayay u qaybinaysaa marka kelmadda la yaha globalization laba caalam bay abuuraysaa marka duwal wax soo saara ayagu oo la yidhaha duwal sanaaciya ama muntija la yidhaahdo lisilac waa duwalka ayagu leh dhaqaalaha oo sancada leh oo baabuurta soo saaraya oo buugta qoraya oo manaahijta dejinaya oo iclaamkooda uu xoog badan yahay oo la doonayo intaasi baabuurkii in laga iibiyo dharkii sameeyeen in laga iibiyo inay iibiyaan wax alla wixii sancadoodu ay tahay inay noqoto the top inay noqoto loogu talagalay top inay noqoto yacni peri 86 yaani anaga fasax ahaan xaaskii waana soo raacnay qaahira sankitiga riyaad markaasaan dukaan soo galay wiil yaroo oo masrihu gadaayo oo gaal ah markaan dukaankii soo galnay oo yir waxbaha ka gadanine dukaanka soo gala oo fiirfiirsada adinku kaligiin abaar markaan dukaankii dhex joognay ayaan shaar saa u soo qaaday markaas wiilkeerkanta madaxa saartay buu shaarkan miyad ogtay waxa sameeyey buu
سانا مي مركز يوري هذا صنع فرنسي فرنسا لو سمي كان فرنسا ما تقعنا بوي ما يعني ودولة أوروبية وولكو ولكو يتنشر بالواحد دوني يوحى أسوك هاي سينا فهم فرنسا ودولة أوروبية بوي دولة أوروبية معنى هيد وحا ويوري دونة صناعية ويبوي دونة صناعية معنى وحا ويوري دولة هوري أمرتي وأن لقاري كريم ويبوي مركز شارك يدو وحلا ميدا مجريان ويبوي شارك ويقا قضي وحي تلويل يلوكو يتنشر ميا أنك سيدا نوضع يمن كوياد حاسك انتي كو قصة شيء معنى وحا ويان إن لا سمايو بابور كي لا سمايو دركي لا سمايو كابتي لا سمايو معون كي لا سمايو اير كونديشن كي لغا غدو او مروحدي لغا ايبيو لو يراهدو وها سمايي رجل بيت بس سمايي امريكا سمايسي يا اوروبا هي دولته لغا غدي لها مركا وحاس او ان لو اوغولين اني سمايستان ميديد اياريكا كو قشان اني سمايستان لو ما اوغلا عالم ان لو اوغولان انو كاله اني ميديد اريكا كو قشان اني سمايستان ان لو اوغولين maxay ila mididi reegal beedkan gadmeen ma hadii loo ogolaad inay sameystaan marka caalam oo suuqa ya caalamkii suuqa wixii lagu gadi laha soo saaraya macnaha dawla oo ayadu asuq umad suuqa iyo umadii suuqa wixii lagu gadi laha keen lahayd in loo kala qaybiyo caalamka sidaas ayay u kala qaybsantahay marka waxa weeyaan hadaba umadahaas mustahlikada marka saqafa ma lahan baanir waa laga baabiyay saqafadi hawiyad ma laha ما لها خصوصيات ما لها مفكر لو ما أقوله وحب لو ما أقوله نيل أورنجري ريتشارد هوبوت لورنجري أو ريغال بيدا أيها وحو صوصار كتاب كان لير كتاب كيسي كوهد غلوباليزيشن كصوصار مركا وحو يري كتاب كيسي غلوباليزيشن كوحو كو يري غلوباليزيشن كو ووحي آن دياري نيبو يري أنبو waan u diyaarinay caalamkii saddexaad wixii la dhig jiray dabcan caalamka saddexaad macnis waxa waa caalamka koowaad waa reer galbeedka caalamka labaad waxa waa reer bariga iyo shuuciyadu ahaa caalamka saddexaad wixii ayaa kasoo haray ahaayeen oo la quudiyo markaasi ama la gumaysto ayay ahaayeen marka wuxuu yidhi globalizationku waxa weeye buu yidhi waxaan u diyaarinay caalamka saddexaad aan u diyaarinay weeye buu yidhi waxaana weeyaan aan ciddata quruun wali ciddata quruun ayaan u diyaarinay buu yidhi yacni several centuries ayaan u diyaarinaynay buu arrinta ayada inaan ku dabaqno ayaga korkooda marka wuxuu yidhi oo isagu soo galshay in bracket alcawlamatu ama globalization is the new imperialism buu yidhi marka waxa weeyaan buu yidhi gumaysiga cusub isticmaaru ljadiid yacni globalization macnaaha isticmaaru ljadiid lishucuub ummadaha in la gumaysto isticmaar cusub in lagu gumaysto oo ka duwan kii horeto dadku ay yaqaaneen waa sidaas yidhi kelmadda la yidhaahdo globalization waa sidaa kelmadda cawlamada carabta ay u bixiyeen afduubka soomaali ama ku dhe ama ha ku oranin kolka waxa weeyaan kelmadda la globalization tacriifkeeda khaaska ahi waxa weeye isticmaaru alshucuub aljadiid marka waxaan ka hadli doonaa dhowr arrimood waxaan ka hadloonaa majaalka siyaasiga majaalka iqtisaadiga majaalka ijtimaaciga majaalka haqaafiga majaalka meel kasta ay soo gasho diiniga waxa ay ku leedahay ayaan wax ka taaban doonaa haddii aan la yidhaahdo iqtisaadka markii la yidhaahdo iyo fogaanshaha iqtisaadiga oo ay leedahay kelmaddan la yidhaahdo economic globalizationka la yidhaahdo waxa weeyaan majaalka keliya oo ay ku midaysan yihiin tacriifkiisa umumulmutaxida ay u sameeyeen definition ay isku waafaqsan yihiin ayay iqtisaadka keliya ka sameeyeen laakiin inta kaleeto maraykanku definitionku isaga u samaystay weeyaan waa majaalka keliya oy ku midoobeen tacriifkiisa oo umumulmutaxida yacni hay-addeeda la yidhaahdo unitad markii la sameeyey ama idaarada nidaamka idaariga ah ay sameeyeen tacriifkeeda oo ku saabsanaa markii horeyto in laga shaqeeyo maadaama dadku ay u qaybsan yihiin waddamada waqooyiga iyo koonfurta wadamada saboolka iyo wadamada qaniga waad inkan iminka maqlaysan daa'iman g eight summit ayaad maqlaysa wadamada iyagu waa muntija wadamada iyagu silcadda la weeyaan wadamada dhaqaalaha la weeyey wadamada iyagu doonaya inay hogaamiyaan toddobay ahaayeen ruushka lagu soo daray si madaxa loogu weyneeyo maadaama isaguba uu faqiir yah wax la taraya hadi jeera laakiin waa lagu soo darsaday nidaamkaas marka tacriifkiisu wuxuu ahaa aasaaskeeda ahaa ee la sameeyey dhaqaalaha in lagu sameeyo globalization
ayadoo markaas la doonayo ixtikaarka ay reergalbeedku ku hayaan in laga qaado dadka. Wuxuu ahaa in suuqa la furo oo suuqa laga daayo saytarada lagu haayo. Masalan, waxaa jirtay waddamada khaliijka oo kaleeto ama sacuudi arabiya oo kaleeto, ninkii yaqaana waa yaqaana, hal koomba'a oo wax lagu ama cunto la yidhaahdo yani 90% wuxuu ka imaan jiray waddanka Maraykanka. Baabuurta iyagu ay haystaan inta Jabaan keenamaan wuxuu ahaa qaalibkiis oo dagaal lagu jiro hadda jaraale, wuxuu ka imaan jiray baabuurta Amerikaanka iyo reer galbeedka. Marka in aswaaqda la furo oo dadkii suuq xorra loo sameeyo, lana yareeyo suldadu ay ku leedahay, dowladuhu ay ku leeyihiin, xarakada dhaqaalaha ay ku leeyihiin ama socodka dhaqaalaha ay ku leeyihiin, khaasatan arruya ashumuuliya lilcawlama markii lasoo qaado ama lasoo qaado globalizationka, wuxuu ahaa tawajuhu cusub oo idoloji ah, liberaaliyada jadiidka aan lagu sameeyo ama xoriyadda cusub lagu sameeyo ama waxa loo yaqaano free liberalization in lagu sameeyo. Taasoo iyadu rakisaysa hadda jeeraale qawaaniinta suuqa, yani suuqa qof walba inuu keensado. Way ogsoontihiin batroolka Sacuudi Arabiya ay soo saarto, batromin waxay soo saarto looma ogolayn, waddamada reer Yurub in la keeno lama ogolayn, laakiin iyagu inay soo qaataan oo ay ku dhejiyeen label iyagu leeyihiin oo lagu iibiyo. Kuwait aid baad ku arkaysaa markaa tagto meelahan waddamadan oo ay ka mid yihiin masalan Talyaaniga iyo Kuwait aid baad ku arkaysaa. Kuwait aid macnaha waa batroolka Kuwait weeyaan, ha Kuwait ayay soo kala qaadeen oo Q iyo aid bay ku qoreen, waa batroolkii ay lahaayeen Kuwait, laakiin magac kale loola baxay, dadkuna uma yaqaaneen, sida batroolkii Liibiya sidaasoo kaleeto. Tamwal ayaad ku arkaysaa hadda jeeraale, batroominkiisii iyo dhaqaalihiisii dhan iyagaa soo qaatay, magacooday ku dhegsadeen. Wax allaale waxay ku leeyihiin kuma laha 30% kuma laha waxa buntajaad iyagu ay leeyihiin, waayo suuq ayaan loo ogolayn oon xor u ahayn iyaga. Yacni aswaaqda lagu iibsado batroolka, sharikaad carbeed intay soo qaadaan batrool inay ku iibiyaan haminka xalay ahay taga weeyaan, laakiin batroolkooda sharikada inay soo qaadaan Maraykana, ay soo qaadaan reer galbeeda inay soo qaadaan iyagu ku kala iibsadaan waa la ogolyaa, taa gadaalna loogu celiyo wax yaroo aan macno lahayn markii la fiiriyo 10% wixii laga helay meeshaas. Marka waxay doonayeen runtii in badan laga shaqaynayay in suuqa laga dhigo open market, in laga dhigo oo laga saaro saydaryada ay ku haydaan ama dictatorshipka ay ku haystaan suuqa, in laga saaro oo markaa xoriya almutlaqa loo sameeyo, intiqaal albadaa'ic in la sameeyo, iyo maalka iyo ashkhaastuba inay ka faa'iidaystaan, iyo macluumaadka iqtisaadka ku saabsan in la helo, oo daa'iman marketingiga waxaa la yidhahda gacanta ku jira reer galbeedka ku jira Maraykanka iyo Yurub ku jira, in lala wadaago oo dadku ay noqdaan sheerkooda inay ka qaataan, ayuu asaaskii loo sameeyey. Fikradda dimuqraadiga ah iyo bucdiga siyaasiga ah iyo mafhuumka xoriyadda iyo sinaanta in la sameeyo, iyo maanta markaysa ijtimaaciyadda intaba in dadku u sinmaan, nidaam caalami ah oo kulmiyo weeye nidaamka majaalka siyaasiga ah iyo fikriga iyo dhaqanka iyo wada noolaanshaha iyo taswiiqa waxa la yidhaahdo iyo communicationka ama dadka oo isticmaala, yacni adduunka maanta waxaa la raadinayaa in la sameeyo dadka inay helaan qanaah fadaa'iya masalan oo lilitisaal ah, oo aanay lahayn masalan sida telesaad oo kale aanan ahayn, ama telecommunicationka Maraykanku ay haystaan iyo Yurub laga isticmaalay aanan ahayn, ee caalamka kaleeta ay qayb kugu leeyihiin in lasoo saaro. Ujeedadu waxay ahayd markaa in qolo walba bidaacada iyadu ay leedahay ay ku noqoto manta contribution inay ku yeelato suuqa caalamiga ah, taxdiidkiisa inay qayb ku yeelato. Waxay ahayd fikrad marka cabbiraysa inkastoon loo ogolaanin sidii loo asaasay. Fikradda cawlamada la yidhaahda ama globalizationku waa fikrad iminka u adeegaysa inay Amerikaanku ay saytareeyaan assuuqa alcaalamiya, inay iyagu saytareeyaan. Waxayna ku saytareynayaan dhowr arrimood. Waxay adeegsanayaan dhaqaalahooda xoogga leh inay adeegsadaan, dabcan dhaqaalahoodu wuxuu ku taagan yahay dhaqaalaha waddamada carabta ee batroolka leh inta badan. Yacni mithaal yar baan idiin sheegaya, markii Sacuudi Arabiya lasoo qaado la yidhi masalan aan kala goyna, ay yidhaahdeen maandhow Maraykanku inta batrool kale annagu aan qabsanno, inta kaleeta iyo Urdunnaha laysku daro, ay soo jeediyeen arrinta ayadaa, iyagoo leh inuu batrool gacanta u galo terrorist ma ogolinin. Dowladda Sacuudi waxay soo saartay in la dhimo suuqa, waxay keeni jireen Sacuudi Arabiya 320 inay dhimaan, yacni siday u gelgeshay Maraykanka wax you can't imagine, ma qiyaasi kari siday u gelgeshay dhaqaalaha Maraykanka arrinta ayada, waa 320%. Fama baaluka hadday yidhahdaan kulligiisba naga joojiya, hadday yidhahdaan maxaad u malaynaysaa markaa, ama waa ku soo duulayna barqay qabsanayaan, ama ayaga ayaa baryootami doono siyaasadda ayay wax ka bedeli lahayd, laakiin dadkeedii weli ma joogaan runtii taa. Marka waxa weeyaan
fikradaas oo ay dhaqaalahooda iyaga ku saytaraynayaan, siyaasadooda inay adeegsadaan, ciidankooda inay adeegsadaan, thaqaafadooda inay adeegsadaan, inay adeegsadaan yacnii allies ciidankooda ka baxsan inay caalamka ka samaystaan waxa la yidhaahdo military allies inay samaystaan ama alliance inay samaystaan, yani military alliance ama allies mika tiraadidba inay samaystaan ayagu, sida xilfigii horeto NATO oo la xoogaysiiyo oo lagu soo dara xataa ruushka naftiisa haddii la rabo, iyo maanta in la adeegsado fikrigii naftigiisa in la adeegsado, axlaaftaa kaleeto cusub oo iminka la adeegsado laleeyahay caalamka iminka yurub oo dhan laleeyahy, waa inaad alliancena la noqotaan annaga, sida Britaaniya oo kaleeto iyo wixii la mid ah. Dabcan dowladda keliya ee muqaawamada ku haysa si aa ogsoontihiin Maraykanka waa dowlad Faransiya iyadaa hortaagan, waxaana ku hortaagan tahay leanna way ogyihiin xaqiiqatan waxa uu samaynaya inay tahay in luqaadka oo Faransigu ku jira xataa in la tirtiro, dhaqanka iyo caadadka iyagu leeyihin in la tirtiro, ma aha naxariis cid kale ay u hayaan, laakiin iminka waxay ku soo taageen leebkii luqungala ay ku yihiin Maraykanka oo xataa mamnuucayaan waxyaalaha isagu uu leeyahay inuu ku qooqo, sidii uu u mamnuucay beri maalmaha ka mid a Faransuwa Mitran jiniska oo Maraykanka in laga xirto waddanka Faransa in laga xirto oo u mamnuucay oo kale. Waxay sameeyeen oo kaleeto axlaaf kaleeto, markakaas waa xilfi caskariya ood ogsoontihiin iminka in la sameeyo waddamada carabta laga samaystay, xataa Masar iyo Suuriya iyo waad ogsoontihiin berigii in laga samaysto, markii meel lagu duulay muslim leeyahay in la isku lifaaqo waddamada muslimiinta qayb ka mida khaasatan carabta in laisku lifaaqo daa'iman loo adeegsado, oo xataa au gaaray mar mararka ka mida inuu yidhaahdo Masar iyo Suuriya iyo aan u adeegsada Suudaanku duulkeeda inaan u adeegsada uu yidhi, ay dhaheen no, ma dhici karta taas, marka waxaad samaynayso. Markii Ciraaqu shala u adeegsaday, marka wuxuu ogaaday inuu ku najiixi karaa, markuu shala ku baabaashay Ciraaq, ayaga naftigoodii jiritaankoodii Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo baysaskooda u isticmaalay kulli, wuxuu ogaaday inuu ku isticmaali karo Yemenna inuu ku baabi'in karo, ku baabi'in karo Suudaan, waddan alla waddankii uu doono inuu ku adeegsan karo asagoo wato alliancigaa samaysanaya. Marka ma aha inuu xoog iyaga uga baahan yahay, waxa weeye inuu ugu gogol xaaro ama irida ugu banaysto waxa uu samaynaya, okay inuu uga helo keliyata inuu doonayo. Taas waa xilfiga caskariga ah ama alliance-ga oo military alliance-ga la yidhaahdo inuu halkaas ka dhisto. Wuxuu sameeyey oo kaleeto intaa kuma koobanin wax la yidhaahdo yani political alliance ayuu Maraykanka sameeyey. Political alliance-ga marka waddan waddanna wuu u soo marayaa, meesha uu ka fulinayo oo keliyatana waxa waa United Nations-ka weeye. Iminka ma jirto United Nations-ka qawaaniintiisa markii la aqriyo lagu aasaasay ama boorkii lagu aasaasay 10% kama shaqeeya iminka, sidaad ogsoon tihiin. Qudrus Qaali iskaga hor yimaadeen isagoo gaal ah weliba, yay iskaga hor yimaadeen, waxay iskaga hor yimaadeen maanta waxa yeelay ninkan ay ku adeegaan ku ficnaan inuu maanta isagu u baahan yahay ayay ogaadeen. Marka sababta loo tuuray Qudrus Qaali oo hal sano keliya hal term keliya loogu ogolaaday intikan loogu diiday, waxa uu yidhi waxaan aad samaynaysaan totally waxay ka soo horjeedaa nidaamkii United Nations-ka loo aasaasay, maadaama isaga uu ka warqabo oo dadkii maanta markaysa siyaasi u yahay isagu dhigi jiray political science. Waxay sameeyeen marka in axlaaqtii siyaasiga ahayd ama gaashaanbuurtii siyaasiga ahayd inay ku fuliyeen United Nations-ku wixii Maraykanku aanu ogolayn veto uu saaro, wixii kaleetana uu yidhaahdo ciddii fikradeeda ka soo horjeeda annagii cadow nala yihiin inuu sameeyo, that's it period. ciddii fikradeeda ka soo horjeesta cadow bay nala tahay. Marka maanta waxay noqotay wax la yidhaah United Nations ma jiraan, waa United States of America ayaa maanta wadata magaca, ayada ayaana doonaysa caalamkii oo dhan inay marka magacaas iyaga ku adeegtaan, sidaas ayay ku socotaa. Waxay sameeyeen oo kaleeto axlaaf iqtisaadiya oo fara badan, sida munadamaat dawliya aad ogtihiin ama waxa loo yaqaano WTO, waxa la yidhaahdo World Trade Organization, sidaa ogsoon tihiin World Trade Organization. Dabcan waan ka hadli doonaa waxyaalihii oo ku salaysnaa iyo meeshuu maanta marayo iyo wixii marka horeta loo aasaasay, dadkii qofkii uu garanaya, haddii kale waan tilmaami doonaa daa'iman. Mudaaharaadka adduunka lagu samaynaya meel kasta maanta aad u jeedaan WTO ama World Trade Organization, ilaahun baa qiyaasi karay. Wax alla wixii dhaqaalaa oo maanta Maraykanku uu fulinayo World Trade Organization ayuu u maraa, cid kale tuma maro, ayada ayaa lagu fuliyaa. Haddii diyaarad la samaynayo, haddii baabuur la samaynayo, iyo haddii muntajaad kale la samaynayo, iyo haddii kombyuutar la samaynayo, iyo cid walba sheerka loo ogolaanayo, iyo sida suuqyaalka loo ilan kulligoodoo idin, taasuu maanta u adeegsaday marka ilaa ay functionkeedii oo ka dhigay dismantal oo ku sameeyey, yani dismantalku waxa weeye inuu unactive ka dhigo ayada dhan, siduu isagu doonayay qawaaniinteedii nidaamkeediina oo baabaasho cala jambi yidhaahdo, siduu isagu doonayaan iminka uu u qadimo nidaam cusub oo ay markaasi ku shaqeeyaan. Wuxuu sameeyey markaasi ayadana axlaaf
oo ijtimaaciya ayuu sameeyey. ijtimaacigaas uu samaynayo waxaa ka mid ah munadamaadka dawliga ah ama mu'tamaraadka dawliga inuu sameeyo iyo iqliimiga intaba inuu sameeyo. ahlaaf wuxuu kaleeto sameeyey ama alliance oo fikriya ayuu sameeyey oo cusub, asagoo samaynaya qawaaniinta iminka dawladaha iyo itifaaqiyaadkii la sameeyey iyo sukuugtii la kalagto dawligaaheed oo dhan kulligeed inuu majaalka asagaa u adeegsado. wax alla wixii waddamadu ay galeen heshiis oo dhan kulligood wuxuu ku sameeyey wax la yidhaahdo review ayuu ku sameeyey. wixii asaga aan munaasib u ahayn review buu ku sameeyey oo waa rejecta gareeyey, dhammaanta waa diiday. waxaa ka mid ah ahlaafta iclaamiga ahayd inuu maanta samaystay, yacani waan idiin imaan doonaa si aad u wada garanaysaanan idinkugu sheegi doonaa dhammaantood mid mid. wuxuu sameeyey inuu sameeyo uu ka dhigo unite gareeyo wax alla wixii munadamaad iclaamiya jiri jiray ama organization oo information ku saabsanaayo dhan kulligood inuu samaysto, sida shabakada internetka iyo shabakaadka oo maanta markaysaa televisionada dagsoontiin dhammaantood. cawlamada sidaan u sheegnay waa isticmaarka cusub ee adduunka loogu adeegsado ama globalizationku, nidaamka cusub oo adduunka lagu addoonsado oo lagu isticbaalsado oo u munaasibka ah sanadka 2000 u munaasibka ah sidaad ogsoon tihiin. waayo waa ciqdi cusub oo la bilaabay markii dagaalkii labaad ee adduunka uu soo dhammaaday 1945. nidaamkii la bilaabay, nidaamkii horeto United Nations ay ku socday ayay ahayd, waa lagu soo mooday ama nisful qarni ayaa lagu soo mooday. waxay bilaabeen marka sanadka 2000 nidaam cusub oo ka duwankii adduunku ay ka caado yeesheen in la sameeyo, oo intaas ay dadku jaahilka ka yihiin ay ku fuliyeen waxa ay doonayaan. marka waa nidaamkii cusbaa oo ummadaha lagu isticmaarsanayo, isticmaarka cusub caalamka ay ka dulmadanyahin lagu samaynayo oo ka duwan kii horeyto, laakiin ka xanuun badan midkii horeyto oo askarta loo diraya ka xanuun badan. dood ayaa marka ka furan halkaas. globalizationku saxiix waa nidaam isticmaar oo jadiid oo cusub, laakiin muxuu faa'iido leeyahay, muxuuse khasaare leeyahay badan oo intaa ka badan adduunyadii gumaysay? saxiix, laakiin wax kaloo faa'iida ma leeyahay, muxuuse dhibaatadiisu tahay? dadkii waxay u qaybsameen laba kooxood. dabcan markii loo noqdo academical discussionka, marka loo noqdo ama nidaam academy ama jaamacadaha ama system marka loo noqdo, wuxuu noqday in la yidhaahdo dhibna waa leeyahay, faa'iidana waa leeyahay. marka qaarkood waxay leeyihiin nidaamkaasi daahiradaas ama phenomena waa phenomena cusub oo itijaaheeda fitriga uu yahay in ay la tamaacusho ama ay la dhaqanto waxa bani aadamku u baahan yihiin oo cusub, iminka inay la dhiilgarayso loogu talagala weeyey tatawurka sinaaciga ah la socota, masalan technologiga, computeriska, aqmaaru sinaaciya, internetka, waxaan maantayto faa'iido badan ay leedahay. marka waxay ka jawaabaysaa runtii, haba ahaato oo markii horeto internet wax ay ku adeegtana ahaata mukhaabaraadka maraykanku, laakiin maanta wuxuu noqday fieldi furan oo nin kastaa maanta uu ku adeegsan karo ayay noqotay, ayay yidhaahdeen. marka waxay yidhaahdeen tadawurka sinaaciga iyo tiknolojiyada ayay la socotaa mujtamacaadka cusub oo adduunka. marka waa madhar ama waa phenomena oo ka mid ah phenomenada sinaacada iyo tijaaradu ay keenayso, oo xadaarada dabiiciga ah ee casriga la socota, mujtamaca tiknolojigiisa maanta looga faa'iidaysan karo. waxaana maanta taallabay leeyihiin xadaaradaasi inay saytarayn karto mujtamacaadka, xadaarada yar inay saytarayn karto, yacani waddamada xadaarada lihi inay saytarayn karaan mujtamacaadka xadaarada yar si suhuula inay ku saytarayn karaan, oo ra'yigooda lagu qaadan karo, oo fikrigooda lagu qaadan karo. dadkii meesha way iska taagtaagan yihiin, laakiin wax kaloo dhibaata ilahay ma jirto, maskaxdoodii iyo caqligoodii iyo intaajkoodii iyo kulli wuxoodii oo dhanna annagayna soo raacayaan. marka faa'iiday leedahay waa fiild cusub oon dadkii ku sii daynay oo soo xambaaraya sidii daadkii biyaha dadka xambaari jiray oo kaleeto, ayay qaar badan oo reer galbeedka ahay ku doodayaan daa'iman marka jaamacadaha laga doodayo. bisifatin ukhraa, markii la fiirsho nidaam ra'simaali ah oo aad iyo aad complete aweeye bay yidhahdeen ama aktharu takaamulan oo aad iska buuxin og, waa nidaamkaas. marka waa nidaamkii ra'simaaliga ahaa oo dawlada yar ku koobnaa, iminka caalamkao dhan ayn gelinaynaa, caalamkao dhan kulligood ayaan soo saytaraynaynaa ayagoon cidinana diidi karinin, saas ayay la taagan yihiin. taas marka waxay keenaysaa bay yidhaahdeen inay kulmiso nidaamkan globalizationku, inuu kulmiyo technologyga iyo maamulka ra'sumaaliyadda oo dhaqaalihii iyo siyaasaddii iyo thaqaafaddii iyo ijtimaacii iyo xataa curfigii dadku ay ku dhaqmayeen cultural social culturiskii iyo wixii o dhan ay qaadanayso, in la aasaaso oo dhan caalamkee laga dhigo qaryaayada dhan oo ah elektroni oo jadiid ah
oo ku dhisan fawradii kombyuutarka iyo itisaalka maanta cusub iyo macluumaadka iyo suuqa maftuuxa open marketka ku dhisan shirkad in la sameeyo shirkad in la sameeyo qaanuunkooda iyo siyaasadoodu aanay gacanta Maraykanka ka bixin xataa iyo Yurub markay ugu leedahay darajada saaniya oo mutacaddidatul jinsiyad la yiraahdo oo cusub inay adeegsadaan nidaamkaas asaga ah la soo mideeyo masiirka bani aadamka oo dhan hal meel la isugu soo shubo yacni bimacnaa aakhar diimaha in lagu baabi'i karo nidaamkaas in lagu baabi'i karo ra'yiga kala gedisan lagu soo tawxiidin karo dadka dhan isku hal meela laga waraabi karo dhammaantood ra'yigooda laga hagi karo dhaqankooda in hal meela laga abuuri karo dharqaadadkooda hal meela in laga abuuri karo cuntadooda hal meela in laga abuuri karo yacni bisuhuula yacni nin la oran jiray watson code and code markaan psychologiga baranay yaa waxaa jirta laba iskuuloo yacni la yidhaahdo nature and the nurture la yidhaahdo ayaa jirta waxyaalaha dabiiciga originka iyo waxyaalaha la sameeyo nurturka oo wixii la sameeyo weeye naturekuna waxyaalaha dabiiciga weeye bimacnaa aakhar environmentiga waxa la yidhaahdo oo society-ga ah iyo originka qofka la yidhaahdo ama genetical case kolka waxay leeyihiin dood waxa weeyaan qofkan bani aadamka dhaqankiisi iyo tacliintiisi iyo aqoontiisi iyo wixiisa mheredityba oo waxuu dhaxlo wuraathiya miya mise waa waxuu kasbado shaqaysan karo nin waatsan la yidhaha soo bado wuxuu yidhi waxa laala waxay ku leedahay genetical ma jirto qofka bani aadamka saan anugu doono ayaan u sancay karaa buu yidhi saan anugu doono ayaan ka dhigi karaa buu yidhi waa iskuol dhan oo la yidhaha environmentalist la yidhahda wey yacni wuxuu yidhi canuga haddaan soo qaado regardless cidduu ka dhashay iyo cidduu yahay haddaan dabco inaan tuug ka dhigo waa ka dhigi karaa hooyo maxaa yeelay waxaan geynaa mujtamac tuuga a keliyaan ku dhex beeraa hooyo sida wax loo xado professionalan ka dhigaa tuug ahaan ka dhigaa yidhi adduunka haddaan doono haddaan doono inaan ka dhiga buu yidhi lawyer inaan ka dhigo waa geeyaha meel qaanuunka maa wax kale looga hadla inaan geeyaha yidhi asaga dhanba qaanuunka tiisgaraynaayo yidhi haddaan rabo inaan ka dhiga buu yidhi tabiib inaan ka dhiga haddaan doonayo waxaan geynayaa hooyo dabbiga keliya meel lagu bartaan geynayaa yacni bii'adii dadka aan u geeyo yuu la qabsanayaa buu yidhi haddaan tuugo u geeyo tuug buu noqonaya haddaan u geeyo buu yidhi maanta markaysaa wax qariban oo maanta markaysaa dhinac usoodaan la garanaynin qoladan ku daro hadba soo baxay qofka saan doono ayaan anagu waa weel buu yidhi qofka markii dambe weel wixii lagu shubo qofkaasi ayuu celinayaa buu yidhi wixii lagu shubo qofkaasi yuu celinayaa fikraddan marka maanta la yidhaha globalizationka waa fikraddii watson oo kaleeta wey markii la fiiriyo bidariiqatin ukhraa waxaa leeyahay shucuubta caalamkao idil meel kasta ha joogeen adduunka waxaan leenahay cuntada maraykanka ugu fiican macdonaldiga ugu fiican hamburgerka ugu fiican waxaan leenahay waxa oo biitsada ugu fiican biitsa biitsa ugu fiican waxa ugu fiican hamburgerka ugu fiican waxaan leenahay macdonaldiga ugu fiican cunto kaleetoo jirtaa ma jirto wax kaleetoo soconaya ma jirto french fryska burgerka maanta systemka annaga aan wadanno bibsida uu cabay waxaa la cabay waxa ugu fiican bibsida iyo kooga ayaa ugu fiican bibsi sida ogsoontiin waxay u taagan tahay kelimadda bibsi la yidhaahdo bay every penny supporting to israel waa sidaa wey magac bay every penny supporting to israel support to israel bibsi waa sidaa wey adoo og haddana taa ugu shaqaynaysid oo ay tahay shirkad lagu quudiyo israa'iil ayaa haddanana qof kastoo annaga nagamidihii gurigiisa ku cabayaa suuqu ku gadanayaa baabuurku ku sitaa wax walbo o dhan waxaan taageeraynaa marka dhammaantaya iska dhaaf wadaadku waxau yidhi qaylis muuqis looma baahna waa fiicanta cuntada la iskaga dejiyaa yalla waa taasoo guri kasta way socotaa kookada waa sidaas weeye dhammaantood kook waad garanaysaa cinduu ahaa marka dhammaantood waxaan cabbayna iyo waxaan cunayna ilmaheenna kulli waxay wada doonayaan inay hamburger iyo macdonald iyo inay wada cunaan bay doonayaan waa suuq la sameeyey laga dhaadhiciyey t v-ku xayaysiinayo hadday tahay middaa lagu dhinto oo bakteriyadu ka buuxdo oo toban sano ay kaydsaneed ma noo socoto middaa annagu aan karina guryaha nooma macaana waxaa noo macaan midda oo midabka inta la mariyey t v laga xayaysiiyey ee sidaa loogu fulinayo jiiniska midkoodaa soconaya baabuurka midkoodaa soconaya t v-ga midkoodaa soconaya air conditionka koodaa soconaya funaanada koodaa socon wahalu majara waad garanaysaan moodada waxa la yidhaha gadaal baan kaga imaan doona insha allahu tacaala nidaamka kaleeto oo meeshaa ka taagan marka haddanana waan soo qaadnay
معلومات كاس يسوق أصفر مانتا شركات هاس مانتا لسميي توحيد كمصير كبني آدم كمصير كي صورنا يجو حديدان لوجو تلاجلي وحويان نظام لو أديك سدو أو مانتا لوجوته إذن والنظام سورة جرينية إن لوجوته مراد فربضن أو أساسا النظام مانتا مالكي ساع عصب تكنولوجيا سن لو أديك سنيو مركا واقع عيد أو يهي إن عالم كأردن لغو سيطر أيو دين عكسو أساقو جيرو إن لغو حوغو أو لغو أديك سدو وحان مركا كاد دوانا هدي مستقبل كي واقع علمادة أو سيدا يهي علمادو مركا وحاي قبان قولك لأيتو إنو يهي نوع عصب أو حضارة كميدة أو مرايكن كو أي وثان يحولي فدي سهر قلبيات كا وعقيدة عصب أو لغو سيطرين استعمار كأدون كالرب إن لغو فليو مركا محال لغا ييري كرا أي نغونيسا عولا مداس مركا أما قوانين تاس أما globalization كاس أي نومن كسوشي ني دول القد قوية أي أدك سنيسو في غيادة أمريكا وأوروبا أو أي كو سيطرين يسو كو هاجيسو حولها أي هيستو حضارة أي هيستو شعوب تا ضعيف كا تاكتا درنا أي كو فلونيسا هذي تشيرالي ayadoo adeegsanaysa wax alla wixii ay haysato oo idil dhamaanteed wax alla wixii xoog haysato oo idil dhamaanteed ku fulinaysa yani ninkii loo oran jiray William Jefferson wa Bill Clinton ayaa wuxuu yiri Amerika waxay rumaysan tahay markuu asagu raiska ahaa Amerika waxay rumaysan tahay buu yiri qiimaha ayadu ay leedahay iyo wax alla wax ayad way haysataa inay saalix u yihiin kull al-culub oo kull al-shucuub al-caalamiya shucuubta caalamiga oo dhan wax amerika haysataa inay saalix u tahay in lagu fuliyo wax alla waxa amerika ay tahay dhaqankeeda hadda waxaa ku jira wax alla wixii qaribnaa ogow waxa amerika ay haysataahi dhaqankeeda iyo qiimaheeda iyo waxa ay haysataahi saalix bay u yihiin oo yiri adduunka oo idil dhammaantiis in lagu fuliyo shucuubta caalamka marka sidaa darteeda buu yiri waxaan ugu waajibahu yiri inaan dareenno buu yiri ama aan qaadno buu yiri mas-uuliyaddaas inaan xambaarno ayaa waajibnu waa iltizaamkaasuna waa muqadas buu yiri waa mid muqadasa in caalamkao dhan lasoo wareejiyo oo suuraddanada aan ka dhigna buu yiri sida annagu aanay inaan caalamkao dhan ka dhigno soo wareejinno macnaha dhammaantood inay u rukuucaan oo i sujuudaan amerika in la gaarsiiyo majaalaadka marka ay leedahay nidaamkan globalizationka aan mid usoo qaadna marka si aan u fahmna dhammaantayan majaalka iqtisaadiga ah dabcan waxay ku rikaysan tahay sidaan soo sheegay repetition weeye in suuqyaalka la mideeyay dhammaantood wax alla wixii oo obstacles ah ama caaiqa oo hortaagan yaani waxaan dheela wixii oo dhibaatooyin hortaagan in la zuuliyo oo amaama tijaar alcaalamiya dhammaanteed dadko dhan ay usoo marto xarakadaasuna ay socoto tijaarigaahi laakiin ay noqoto meesha laga go'aan gooya ay noqoto maraykanka bidaraja ula laba ay noqoto wadamada reer galbeedka xarakada iqtisaadiga ama dhaqaalaha ee la wadana inay noqoto ayaga saalixooda inay ku socoto keliyata in laga dhigo lacagta adduunka lagu qiyaasayo oo dhaqaalihiisa uu ku socdo lagu jaangooynaya dollaarka maraykanka inay noqoto meel kasta tag adduunka lacagta maanta adduunka lagu jaangooynaya oo lagu dhaqmayo waa lacagta dollaarka maraykanka weyn lee ليه إلى هاد ديرو لجوغو ولذلك الرياكشن كي كبد حيان مركي أقادين إن لا يري اللعاك تدون كل رقم دولار كان نقطو وهذا ركتين يورو بردان تسوط تقادين يورو عن سميستان واحد ليرا لكن ودو ماذا مسلمين تو اسكه ردان اياغو هل كودي اسكي يالان لبدا ودونا اسكو قدو اسكو دينتا اسكو دقن كاسكو عاد اسكو لقضا عرفت ليرا حتى ان اللعاك تودي مدايير ما أقلا لكن لو ما نا أقلا اياغو انه كفكران هدا يكفكران اللو ما أقلا انه كفكران مركو اللو ما أقلا يعني انه دينار سوق جيستان yini dirham isugu geystaan yini riyaal isugu geystaan midna lamaanta lagama ogola maantana yurub waxay yiraahdeen si aan maraykanka iskaga celinno inuu na liqaan iskaga celinno waa inaan lacag samaysanna yuro ayay sameeyeen maanta oy kula tartamayaan ayagoo aan isjeclayn oo isnacab waxaa sida u geelaya waxa weeyaan aanu sidaa samayno maxaa yeelay ingiriiska markii laga reebo intayada ka luqadayadu waa laatiin marka luqadayadu maadaama ay laatiin tahay wuxuu doonayaa luqaadkanaga inuu baabi'iyo uu doonayaa marka sidaa darteeda lacag kaleeta aan samaysanno oo mid ku nahay ayay iyaguna la soo istaageen oo soo jeediyeen mujtamacaadkaas in la qaybiyo oo mujtamacaad wax soo saara iyo kuwa lagu halaaga in laga dhigo waa intii aan horay usoo sheegay duwali daciifa marka inay noqoto suuq daa'iman waxna aan soo saarin asagu
aanan kuna fakarinin hal warshadana aanan dhisinin wax wax ugu yarnaan soo saarin weligoodna ay ahaadaan dukaanka alaabta la dhigto inay iyagu ahaadaan oo wax lagu gato laakiin wax kaleeta aanay ku fakarinin waa in loo soo saaraa moodaadka baabuurka moodada maalin waa in loo soo saara maqa waa in loogu soo bixiyaa maanta shaarka waa in loo soo saara waain maga loogu soo bixiyo jiiniska waa in loo soo saaro suunkay dhexda ku xiranayn waa in loo soo saaro loo xayaysiiyo haweenaydu maraday xiranaysa waa in loo soo saaro kabtay xiranaysa waa in loo soo saaro xataa waxay gaareen maanta inay gaarsiiyaan nigiska hoosta lagu xirto gabar iyo wiilba in la yidhaha bannaanka soo dhigo isqaawiya caloosha banneeya si aa u soo dhigtaan nigiska bannaanka in la gaarsiiyo waa suuq waa marketingi weyn waa marketingi dabcan marketingigaas muxuu ku xayiran yahay oo ku xiran yahay dharkana in laga dhigo at the same time ay ogaadaan inay ku furi karaan wax ayagu ay doonayaan inay ku furi karaan dadkan inay tusiyaan maantayta waxa weeye caloosha dharka u banne ee candhada u banne tinta wax walba u banne yacani waxay joogaan maanta in la yidhaahdo nigiska ugu yar ood hoosta ka gashato bannaanka soo dhig maxaa yeele waa qaali si loo arko marka soo dhig bannaanka waa darajatu alxayawaanaat in kadaa loogu celiyo khalqigii maantayto yacani hindigan ku caayi jirnay oo caloosha bannaysa jiray laakiin maantayta in sidaa lagu sameeyo boqol kolmood loo sameeyo boqol dhegood loo dilaaciyo oo boqol san loo diro boqol caloosha looga mudo oo boqol bowdiyaha loogu xo waxaas aad u jeedaan kulligood aad u jeedaani waa globalizationka waa systemka la wado oo la rabo adiga in lagu fuliyo gurigay tagaan reer baadiyaha in lagu fuliyo la doonayo oo nidaamkaani oo salka ku haya weeyaan dhammaantood majaalkaas marka oo socda oo duwali naamiya ama duwalkii daciifkaa sidaa loogu fulinayo amerika iyo orobana ay u yihiin kow iyo laba ayagu ugu fulinayaan in lagu shaqeeyo waxaa la cabayo iyo waxaa la cunayo sidaan horeyba usoo tilmaamay sidaa suuq looga dhigo mu'asasaadkii marka lagu fulin lahaa dhaqaalahaas waa kuwe mu'asasaadka lagu fulinaya waxa weeye kowda ugu horeysa sanduuqu naqdi dawli ama waxa la yidhaahdo i m f international monetary fund yacani i m f ujeeddadeedu waxa weeye oy u habgaraysan tahay ayada iyo banki duwali world trade organization intaasoo dhan ayaa loo samaysa munadamaad badana loo sameeyey si dhaqaalaha adduunka loo kontrolo oo gacanta loogu hayo marka ugu horeysaba maxay tahay i m f ta wadiifadeedu waa maxay taas inaan isweydiinna ayaa u baahan runtii sidaad ogsoon tihiin i m f-tu waxaa loo diraa ayaga inay waddamada marka horeeto inflation ku kiciyaan inflation inay iyagu kiriyeed gareeyaan oo waddamada ay u dejiyaan qawaaniin qawaaniinta ay u dejiyeenan ay ku fuliyaan siday ugu talagaleen indonesia dhaqaalaheeda lagu baabaashay maleysiya iyadoo rabo afka dhulka in loo geliyo inuu iska xiray mahaatiir maxamed inuu iska xiray waddamadii soomaaliya oo kaleetayo suudaan oo kaleetayo sida loo sameeyey in inflation lagu kiciyo markii la gaarsiiyo lacagtooda halkii dollar markii kumanaan la gaarsiiyo la yidhaahdo lacagtiina adduunka suuqa waa ka baxday ma jiri doontaan raac annaga shuruudayada shuruuddoodana waxa weeyaan shuruudda adduunka ugu xun oo lagu baabiyo waddankaa looga dhigo dukun daakun looga dhiga weeyaan iyagaa la soo doonto marka hore deynka inay siiyaan deynka markay siinayaan oo banki duwaliga uu sidaa ku fuliyo beeraha laga soo galo tacliinta laga soo galo waxaa la saaraa fiqalka ugu xun oo wax ka bixi kara adduunka ilaahay aan la arkin ayaa qoorta loo geliya yacani wax maanta dulliga ka dhiga masar oo intaasoo 80 milyan maanta gaartay dulliga ka dhigay oo diidi kara wax ula hadday doonaan waxa weeyaan international monetary fund iyo banki duwali qardagiisa keliyata iyo qamadida maraykanku ay siinayaan iyo dhulka masaaridoo dhan uu yahay dhul zaraaciya sidaasaa loo gacmaduubay oo loo xiray afka dhulka in loo geliya maalin walba oo inay kelmad yaalan dartood aynu u nimaana marka banki duwaliga sanduuqu annaqdi duwali ama international monetary fund waxay ku xiran tahay inay iyagu dabdi ku sameeyaan lacagaha adduunka ama waddamadu ay ku isticmaalayaan inay istiqraar u sameeyaan ama istiqraarka ay ka qaadaan inflationka sidaan in sheegay dukun daakun inay ka dhigaan waddan walba lacagtiisa inay baabi'iyaan oy meel xun uga soo haraan oo markaa la yidhaha waxaad ku qasban tahay annaga sidaan ku yaalan haddaad qard rabto ama dayn aad rabto shuruuddan innaga kuu dejino raac sidaasu ku qasban yihiin bankiga duwali wadiifadiisu waxa weeye inuu dadka dowladaha lacag dayna inay siiyaan duwal daciifa inay lacag dayna iyo qarda siiyaan inay maanta ayagu maanta markaysa ay soo darsaan axwaasha waddamadaasi ay ku sugan yihiin oo ay soo aqoonsadaan dacfigood meesha dhaqaalahoodu oo laga kala baji karo inay soo ogaadaan ilaa ay markay soo ogaadaan ay meeshay ka ogaadeen inuu daciifka yahay ay ka soo kala bajiyaan marka waa soo kala jebinayaan marka waxaa lahayaa waddamo ay madaxdooda siiyeen laaluush inay dhaqaalaha baabi'iyaan ay yidhaahdeen intaasoo milyanaan ku siinayna haddaa rta 1 bilyan aan ku siinaynaa laakiin baabi'i dhaqaalaha jooji sidaad ku wadda ka joojiy
oo ku raaceen ayaga oo markaa wadamadii dhaqaalahoodii dukun daakun laga soo dhigay nidaamkaas marka waxay u taxakumeen markaasi in ay inhiyaar ku ridaan ama baaba ay ku ridaan dhaqaalaha waddankaasi shuruud marka lacagtii deynka la siinayan shuruud qaasiya oo interestigooda uu caali yahay aanay ka soo kaban karinin inta cumrigooda kaarta aanay waddanka ka soo kaban karinin beerka loo geliyo mar haddii deyn lagu yeesho waa la dullaystay deynka lagu leeyahana aanay marnaba bixi karinin waxa weeye bur weyn oo madaxa looga hayo ama jabal madaxa looga hayo buur oo markii la rabo lagu sii dayn karo in looga dhigo iyaga dhanba dhammaantood munadamada la yidhaahdo World Trade Center World Trade Organization qawaaniinteedu waxay ahayd in ay silaca iyo khadamaad inay samaydo oo ay iyadu kala bixido yacani suuqyaalka in layskala bedesho wixii doodaho laysku haysto sidii Brazil iyo Canada markay isqabsadeen diyaaradaha habsamayntooda isku qabsadeen oo kaleeto inay kala bixido oy fasli munaasacaad samaydo inay sameeyeen in loo soo kala xugun tago oo laysugu yimaado oo ayagu ay markaas fiiriyaan wixii laga yeeli lahaa waxay isu bedeshay munadama oo ka mid a munadamaadka environmentiga ama green qolada la yidhaahdo iyo camalka shaqooyinka xuquuqul insaanka cumaasha saasay isu bedeshay waxay noqoto waddankiiba in la yidhaahdo waddanka ayaan dayn la siinin oo banki duwaliya u tagto i m f oo yidhahdan waddanka dhaqaalihiisa soo burburiya markii la burburinayana waddankaa dayn ha siinina lacag ha siinina jeerahoo aad uga dhigtaan shuruud waddankaa siyaasaddiisa lagu bedelo ogtin china marka uu tegey canada oo kaleeta matalan waxaa la yidhi dhaqaalahan kugu tari lahayn waxaa ka hore siyaasadda waddankaaga xuquuqul insaanka in la wax laga bedelo waa kaceen meel walba waxay yidhahdeen munadamaadkaasi canaday dhaqaalaha siinin china ilaa china ay ka aqbasho shuruud annagu aan doonayna ka aqbasho ee africa nigeria aan la siinin dhaqaale ilaa shuruud iyada ay ka aqbasho yacni waxay noqota maantayto banki duwali haddaad tiraa waa la dhaqmaya ama aad tidhaahdo world trade centeraan la dhaqmaya waxa weeyaan annagu aan kuu dejinno systemka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo xuquuqda waxa annagu aan doonayno aqbal bilaa shuruud wixii annagu aan diidnana tuur bilaa shuruud iyo niqaash macnaheedu waa maxaa markaa sida annagu aan doonayno mujtamacaas ha noqdo waxa weeyaan sida annagu aan doonayno ha noqdo dharka waa inay xirtaan dadku sidaan rabno gabadhahii wiilashu waan isku fuulaan jidadka dhexdooda diskoteyadu waa inay furan yihiin khamriga waa in la cabayo diimihii la qaado karo waa in la qaato maanta wax walba wax annagu aan ka doonin waddanka hadaanu ka jirin maya waddamada muslimiinta ugu horreeya ciddi lagu fuliyo ilaa maanta la gaaray oo layihi masar qamxi dambe ku sii mayna haddaadan ka saarinin manhajkaaga tacliimiga ah wax allaalay wixii yuhuudda wax ka sheegay haddaadan ka saarin oodan qur-aanka ka joojin aad dadka u dhigaysaan aayadaha yuhuudda wax ka sheegay waa fuliyey sacuudi arabiya lagu soo xujisiiyey joojiya leh manhajkiina aad dhigaysaan oo kulligiisba violensiga ah joojiya ka saara cadaawadda aa u qabtaan nasaarada yuhuudda ka qabtaan ka saara waanu imaan doonaa sacuudiga insha allahu tacaala iyo dharka iyo siwaaqada iyo modelka lagu fulinayo yacni muqadima yar oo basiida marka munadamadii sidaas ahayd waxay maanta isu bedeshay sidaasi inaan dawlad la siinin duwal faqiira ama duwalka gaajoon inaan wax daynan la siinin ilaa ay ka dulleeyaan oo jilbaha ka qabsadaan waddamada oo ayagoo garguuranaya ay u yimaadaan oo wax walba ayagoo ay yidhaahdaan ay yeelaan inaan hal kumi la siinin oo dayn ah ayaa sidaas ayaa lagu qariray waa mabda ay ku heshiiyeen g seven ay ku heshiiyeen weeye maanta maraykanka iyo reer galbeedku ay yihiin in lagu fuliyo wax alle waxay doonayaan caalamka annaga haysanna saan doonna waa inaan ka yeelnaa sidaasay taagan yihiin iyaga tan saddexaad way ku adeegteen majaalulcawlama waxa weeyaan iclaamka iyo dicaayadda adduunka sidaad ogsoon tihiin awdax lwasaa'il ama wasaa'ilka ugu xooga badan ee lagu adeegtay waxa weeyaan in la badeecada ay soo saaraan la tarwiijiyo oo meel kasta loo sameeyo sidaad ogsoon tihiin tim hortan baa ka mid a waxaa ka mid a maanta shaahi xataa la cabay waxaan la yaabay xajka markaan tegey sanad kastoon tago daarta ugu weyn maka ayaa waxaa laga dhisay xaramka eridiis waan galay ma jirto wax franchise la yidhaahdo oo waddamada maraykanka iyo reer yurub laga isticmaalo oo aan daarta la keenin wallaahi alcadiim inaan lagu arko waa qacri maka xaramka hortiisa weeyaan maka ma jirto wax laga isticmaalo you name it magacaa doonta soo qad adugu
oo reer galbeedka looga isticmaalo franchise oo aan meesha ku samaysnay inuu jirin xataa dahabka lagu gato reer galbeedka ku gataan iska daay market rasmi ah oo xujaajta loogu talagalay intaasoo milyan soo xajina sanad walba inay meesha waxa ku gataan oo magacyadoodii watade sekankaa buu wataa windi buu wataa mataqaana muxuu ah burgerk buu wataa tim horton buu wataa sekankaa buu wataa you name it baan ku ori wax alla waxa la yidhaahdo franchise ama cunto la yidhaah ama dukaan la yidhaahdo oo lagu gado wadamada macdonald halkaas uu yaalla waa daarta xaramka horta saadi ilaa laga gaarsiiyo la yidhi sharikaadkaasi dabcan ama iclaamkaasi waxaa socodsiinaya sharikaadkaasa lacagtooda bixiya hadii jaraale iclaamka o dhan waxay ku tiirsan yin waa sharikaadkaas wey tan afraad waxa weeye in la sameeyo si caalamka loo kontrolo oo globalizationka loo fuliyo sharikaad midaysan in la sameeyo maadnaan maqli jirin hadda ka hor sharikaad la mideeyo oo bunuugta ha la mideeyo oo communicationka ha la mideeyo oo waxaan ha la mideeyo oo shirkadihii soo saari jiray baabuurta ha la mideeyo sharikaadkii samayn jiray maanta markaysaa dharka ha la mideeyo bunuugtii shaqayn jiray oo kala gaarka ahayd ha la soo mideeyo shirkadihii dayuuradihii adduunka u kala duuli jiray shirkadihii ha la mideeyo waad aragtan iminka waxaa lagu leeyahy shirkadba shirkad baa ay shirka la taho wixi dhan waa la mideeyo waa la qaybsaday adduunkii oo dhanba kulli waa la qaybsaday ma jirto maanta shirkad kaar garigeed u taagan xataa tii sacuudi carabiyana allah ka dhigay shirkad gaar maanta u taagana ma jirto waa la qaybsaday marka shirikaadkaas bunuugtii in la mideeyo iyo shirikaadkii iclaamiga ahaa ee waaweyne in laisugu tago sinaacaadkii sayaaraadka in la mideeyo tayraankii in la mideeyo duwal orobiya cumlaadkeedii inay iyagu samaystaan cumlo ay ugu hortagaan dagaalkaas aan joogsanaynin lisaydarati alaswaaqi alcaalamiya kullahaa inay saydareeyaan aswaaqda caalamiga muslimkeeda iyo gaalkeeda intaba inay saydareeyaan maalan haddaan mithaal ka soo qaadanno sidaa ogsoon tihiin mercediska maalan iyo chryslerka waa kuwa mideeyeen waxay la mideeyeen oxon iyo kuwa kaleeto mobile waa kuwa mideeyeen mobil waxay kaleto soo mideeyeen at n t iyo at ayay soo mideeyeen iyagana maalan british telecom iyo at n t way soo mideeyeen iyagana waxay isu keeneen inay sharikaadkaasi ay noqdaan tamallugoodu sanadkii kun iyo sagaal boqol sagaashan iyo sagaalkii maalan laba boqol iyo afartan iyo lix milyaar oo dollar sanadkii siddeetan iyo siddeediina waxa uu ahaa tamallukaadkoodu kow iyo labaatan milyaar buu ahaa inta u dhexday farqabaad garanaysaa laba boqol iyo afartan iyo lix milyaar iyo sanadkii siddeetan iyo siddeedii oo ka horreeyay toban sana ka hor inuu ahaa kow iyo labaatan milyaar keliyata inta uu booday marka qof walba waa garanaya majaalka ijtimaaciga ahaa ama socialka waxa la yidhaahdo waxaa lagu sameeyey taqriib caalamka oo dhan ah in dariiqada amriika lagu soo mideeyo daraja uula yurubna daraja thaaniya in lagu soo sameeyo oo markaa loogu talagelayo lagu fuliyo mu'tamaraadka duweliga ah in lagu fuliyo mu'tamarka tamaraadka duweliga lagu fulinaya waxaa ka mid a majaal mar ah waa ogsoon tihiin marna china lagu qabtay marna kaira lagu qabtay sidaad ogsoon tihiin shabaabka maalan in la tarwiijiyo qadaayaadkooda ilmaha in laga saaro waddamada guryaha muslimiinta in laga saaro gabdhaha in laga saaro in la gaarsiiyo wax alla waxa dhaqanaho boyfriend iyo girlfriend guryaha muslimiinta in lagu fuliyo bildaad ayaa qaraar ku ahaa in la sameeyo la yareeyo sukaanta adduunka oo muslimka taxdiidu nasli lagu sameeyo dhaqaalaha tanmiyadooda in la cuuryaamiyo oo muslimka laga cuuryaamiyo mustawdanaadka basharigaah oo dhan dhammaantood in laga dhigo wax la kontrooli karo oo say doonaan ay ka yeelaan mu'tamarkii qaahira iyo bekiin wuxuu ahaa mithaal ayuu ahaa arrinta iyada ah bandiga kalaada la adeegsada waxa weeye tadbiiqu alakhlaaq in akhlaaqda iyo caadaadka qarbiga ah lagu faafiyo mujtamacaadka oo idin dhammaantood china hadduu yahay iyo hadduu yahay africa iyo hadduu yahay carabta hadduu yahay in la faafiyo caadaadka iyo dhaqanka iyo taqaaliidda maraykanka reer galbeedka oo dhan dhammaan in la faafiyo oo jaraa'idka la geeyo loona adeegsado caadaadkaas jaraa'idka iyo internetka in loo adeegsado telefisyoonka in loo adeegsado sharikaadka in loo adeegsado shucuubta oo idil kulligeed in lagu fuliyo arrinta iyada ah maanta waxaad arkaysaan internetka dhibaatada uu leeyahay ama mushkiladda uu haayo in xataa sagaskii laga daawanayo oo guryaha loo soo gelinayo qof walba oo kabelkii loo soo gelinayo internetkii baa loo soo geliyey kabelkii baa loo soo geliyey majalladii baa loo soo geliyey jaraa'idkii baa loo soo geliyey iclaamkii kulli meel walba iskuulkii baa laga dhigayaa geyskii lisbankii in la baro dadkii oo dhan wax alla wixii mujtamacaadka lagu baabi'inayo o dhan in la hirgeliyo dhammaantood oo idin yacni tadbiiqaas oo arrimahaas iyadaa la fulinayo
waxaa ka mid a maalan caadaadka dulka muslimiinta lagu fuliyey birthdayga maalan ilmaha marka in loo sameeyo maalintii dhalashada in la sameeyo oo caadaad laga dherginayo dadka muslimiinta lagu fuliyey in laga dhigo oo gaar loogu rakiso iminka gaar loogu rakiso oo le muslimiinta ilmaha uma sameeyan birthday waa in lagu fuliya caadaadkanaga inay maanta markaysaa volentine ama valentine waxa la yidhaahdo in lagu fuliyo ciiddoodii in lagu fuliyo in lagu sameeyo christmaskii in lagu fuliyo in lagu fuliyo xanuuka in lagu fuliyo ciidda yahuudda in lagu fuliyo iyagana hollywoodkii iyo maanta markaysaa cardigoodii in lagu fuliyo iyagana caadaadkii iyo taqaaliddii oo dhan dhammaantood in guryaha muslimiinta ah ama halloweenkii lagu fuliyo ciiddii wathaniga ahe dhammaantood guryihii muslimiinta maanta in la geliyo kulligood o dhan saa looga dhargiyo la yidhaahdo waxba yaanay ku dhaafin gurinayowna idinka baxsanin qofnayowna idinka baxsan caalamka waxay ka mid tahay nidaamka globalizationka oo adduunka la rabo dadku si spontaneous ah in loo soo gumaysto la doonayo si spontaneous ah in loo gumaysto yacni si toos ah in loo gumaysto oo qof walbaba xataa isagoo gurigiisii jooga in loogu tago oo dhaqankiisii iyo caadadiisi iyo diintiisii lasoo beddelo oo dhammaantood laga soo dhigo mid salka ku soo wada haya caadaadkii reer galbeedka oo dhan dhammaantood majaalka fikriga iyo thaqaafiga waxa uu adeegsadaa nidaamka globalizationka la yidhaahdo ama cawlamada loo yaqaano ama afduubka adduunka in la adeegsado siyaasadda iyo iclaamka iyo dhaqaalaha iyo fikriga in la adeegsiyo caskariyadda xuquuqulinsaan in loogu gambado dimuqraadiya in loogu gambado waddamada muslimiinta in la yidhaahdo xuquuqulaqliyaati alkaafira ayaa jooga waxaa jooga xurriyati ra'yi dadkaani ma leh waxaasoo dhanna dhammaantood waa inay noqdaan dadka loogu adeegaya dad nasaaraa waa inay noqdaan yacani timor wixii lagu sameeyey indonesia waad ogsoontihiin maalan in caalamka o dhan wendhay lagu duulay nasraaniga ahi oo barqadii la dumiyey waddankaasi laga xoogay waa ogsoontihiin dhammaantiin wixii ka soo shaqeeyey united churchiska ugu horreeyay wixii ka soo qayliyey oo qaylada keenay military ahaanna waa loogu fuliyey politically taasaa loogu sameeyey dhinacooda waxaa oynayey oo ka qaylinayey kashmiir baa ka qaylinaysay timor baa kaalka waxaan dhihi lahaa qoladii moro ayaa ka qaylinaysa philippine waxaa ka qaylinaysay kosofo waxaa ka qaylinaysay intaasoo ummadood ayaa qaylinaya maanta markaysaa waddamada yurub ku dulman hal mida lagama fiirinin laakiin duulaan cad ayaa lagu qaaday meelna meeshii qof nasraaniya lagu haysto in la yidhahda ha la xoreeyo qofka inta muslimiintana aan laga soo hoos qaadin waddamadii ruushka uu gumaysan jiro muslimka ahayd hal mida dowladnimadooda lagama aqoonsanin laakiin kuwii latfiya iyo maanta markaysaa oo balkaniskii oo dhan dhammaantood bidarajatu uula ayaa lagu aqoonsaday oo dhammaantood looga sii daayey laakiin waddamadii tashqan maanta markaysaa muslimka ahaayo oo gumaysan jiray asaga hal mida lagama aqoonsan caalamiyan lagama aqoonsanin waddamada iyaga ahaa waxaa kaleetoo ka mida maalan waxyaalaha lagu adeegto in la soo saaro qawaaniin jadiid ah oo loogu adeegsanayo qawaaniintaasi dadda shucuub addaciifa sida kuwa muslimiinta aan iminka soo sheegnay falastiin baan wax laga qabanin kashmiir baan wax laga qabanin moran wax laga qabanin waxaan wax laga qabanin wax alla wixii muslimuhu oynaya ama dhibaatoon oo dhan kulligood dheg loo dhigi maayo laakiin meeshay dad aqliyaad oo gaalaha ka qaylinayaan markiiba say u dhan yihiin iclaamkooda iyo siyaasadooda iyo caskarigooda iyo dhaqaalahooda iyo diinigooda dhammaan wantayn baa lagu duulayaa waa mid loo jeedo oo bannaanka ka shifan oo waddamada muslimiintaana ay leeyihiin wax allaala waxaan tari karnaa ma jirno maxaa yeelay horay ayaa loo soo baabi'iyey yaani ukiltu yowma ukila thawru alabyad waxaa la soo qaatay maanta oo lala soo taagan yahay runtii in shicaaraad aan jirinin ama shicaaraad mucayan ah oo gadaasheeda ay ka dambaydo in la qaado kor loo qaado tasatur nasraani oo ka dambeeyey yahuudi in kor loo qaado oo lagu idaanaynayo waddamada carabta in lagu idaanaynayo yacani maalan waxaa ka mid a waddanka sacuudiga maalan marka la idaanaynayo oo la eedaynayo haweenkiiba uu xijaab ku farad yeelay oo ku qasbinaya waad ogsoontihiin gabadh dhakhtaradda sacuudiya inta lasoo miidaamiyey in la keenay kanada oo la yidhi ka hadal waxa meesha ka jira waxaan ku siinayna jinsiya kanadiyaan ku siinaynaa oo faasiqad aheyd markeedii horeba oo la ogyahay markaasaa laleeyahay waxaa lagu hayaa haweenka o dhan waxaa lagu hayaa qahri baa lagu hayaa way doonayaan inay boyfriend iyo girlfriend inay samaystaan way doonayaan way doonayaan inay filimada daawadaan way doonayaan baabuurta inay wataan way doonayaan dowladda sacuudiga ayaa nagu ah jahannamo waa dowlad rajciya wayna iyadana la ridaa saa markaasaa waxaa laga dhigaya waxaan la arag oo la maqal ayaa laga dhigaya lama ogola haddaad caawa dhibka lagu hayo haweenayda lagu hayo waddanka reer galbeedka haddaad soo qaado oo maanta intaasoo bug laga qori karo hal mida in la soo qaado maanta lama ogola laakiin waddamada muslimiinta haa waa la soo qaadaya marka shicaarkaas oo maanta lala ordayo
oo leeyahay gabadha sacuudiyada waa la dhibaa, maanta ma arkaysaa qahar baa lagu hayaa. Waa muxaarabo diinta lagula dagaalamayo, waa muxaarabo lagula dagaalamayo, akhlaaqda diiniga lagula dagaalamayo, mujtamaca oo dhanna la rabo in looga takhaluso taqaaliidiisa islaamiga ah. Markaa shicaarkaas waa la wadaa, leyl nahar ayay ku salladan yihiin. Bilmunaasaba, maanta maalidu markuu tegey cabdalla waddanka Maraykanka waxaa la yidhi waa inaad ogolaataa haweenkani baabuurta wataan, waana inaad ka dhigtaa xijaabka gabdhaha qasabka aad ku haydo kulaylka iyo xijaabka aad ku haysa waa inaad ka dhigtid wey. Wuxuu yihi aniga ima khusayda arrintan, wadaaday khusaydaa. Wadaadada jaamacaadkaa dhigtaaba waa jaamacadaha laga barta baa la yidhi, terroristaha laga barto iyo fundamentalistaha iyo balaayada oo dhan nacaybka gaalada laga barto weeye. Marka waa in la xiraa iyaga dhamma gebigooda in la xiro wey. Manhajkana waa in laga saaraa, kutubtan diiniga aad ku dhigaysa waa in laga saaraa. Maxay tahay baa waxaad albeynka wadaa waa maxay, diinta ay waxaad ka hadlaysa waa maxay, dadduunkii waxa noqday sekular buu noqday. Marka waa inaad ka takhalusta waxaan aad wadid wey gebigeeda dhanba. Could you believe that? Taa maanta ma rumayn karaysaan? Waa xaqiiq weeyaan. Waxaa ku xigtay maalinta inuu Maraykanka ka doodayey baarlamaanka waddanka Sacuudiga see loo kala qaybiya, inay ka doodayeen one day complete day inay baarlamaanka uga doodayeen White House. Wuxuu leeyahay maanta markaysa annaga waa inaan qabsanaa dhinaca batroolka, waa inaan qabsanno urduna waa in lagu soo daro maadaama marka hore ay ka tageen Sacuudiga, waa in lagu soo celiyo. Marka waddanka Sacuudiga naftiisa waa in la kala googooyo isaga naftigiisa. Hawl cusub in laga qabto weeye, terroristaha ka soo baxa iyaga, waxaasoo kaleta iyo binladen oo kaleta abuuraa hadii jeeraale. Marka waa in waddanka Sacuudi Carabiga oo balaayadoo dhan ka soo baxda iminka waa in lakala tuuro weeye. Irhaabigoo dhan iyagaa fangareeya, ducaadda la diraya iyagaa diraan, waxaan colaada faafinayo dhan waa iyaga, waa in laga takhalusaa iminka maanta inay taagan tahay heerka iyada. Dowladdii shala taageeraysay oo iyaga taabic u ahayd, maanta in la leeyahay waqtigeenni waa ku soo moodnay, waa la soo dhaafay. Marka maantayto nidaamka globalizationka ee jira waa in iyaga dhan laga takhalusaa oo dhammaantood la keenaa dad cilmaaniyiin ah oo aan diin shuqul kulahayn waa in laga sameeyaa. Inta kaleeto dhaqaalaha saldhigoona waa inay gacanta Maraykanka soo galaan halka ay maanta taagan yihiin. Majaalis siyaasiga waxa weeyaan in la adeegsado Umumulmutaxida, sidaan horeyba usoo sheegay, majlis duwali al-amn duwali in la adeegsado, inay isticmaalaan wixii ayaga saalix odanayn xaqi naqdi fito inay isticmaalaan ama vitoga inay isticmaalaan, wax alla wixii aan Maraykanka iyo Israa'iil aan dan u ahayn inay vito isticmaalaan. Horena waa u jiri jirtay, haddana bannaankay taagan tahay. Xataa haddii laga baqayay inay vito saaraan, in la soo saarinba marka hore la soo kicinin. Majaalka askariga, inta mucaahadaad la samaynayo waa middan horeyga u soo hadalnay, ama istiqdaamu alcarab waalcajam inay maanta isticmaalaan oo lisaalix Amriika inay u isticmaalaan. Midda la yaab kale qaribka waxa weeye waddamadii muslimiinta carabta ahaa in maanta loo adeegsado, xataa ayagii naftigoodii duminta diintoodii iyo akhlaaqda dalkooda la baabinay ayagii naftooda loo adeegsado laga feermeeyo. Hadi mahzal, hadi mahzal. Marka taasi ma aha khasaare, waa barwaaqo. Waan sheegi doonaa insha allahu tacaala. Majaalka technologyga cusub ee jadiidka, yacni waddamada muslimiinta hal qamar sinaaciina ma lah. Bill Gate wuxuu sii daayay 500 oo qamar sinaaci uu keligii sii daayay. Bill Gate yahuudiga, waxaan dhihi lahaa nasraaniga, itisaalaat alfadaaiya keliyata 500 oo qanaah fadaa ayuu keligii sii daayay ninkaan. Waxaa loogu adeegsaday, maxaa loogu adeegsadaa intaasoo qanaah fadaa? Aqraad caskariya ama muraad askareed waa loogu adeegta, tajasuska waa loogu adeegta, xarbi nujuum asaga ayaa loogu adeeganayay. Wax allaala wixii kaleeto oo maanta la gaarsiinayo saydaratul caalam ama itisaalaadka o dhan ayaa loogu adeegsada. Sharikaadka caalamiga in lagu sameeyo itisaal tadwiir alitisaalaad in lagu sameeyo, in laga kaaftoomo xataa la gaaro telefisyoonka, oo qof walba loo sameeyo shay uu ku samayn karo gacantiisana uu ku sito, wax alla waxa uu doonayo dhanna uu ku samayn karo, ciduu doono kula ballami karo, ciduu doono yacani in la sameeyo cellular gacanta ah oo qofka uu ka fiirsan karo, sagaska uu ka fiirsan karo, qariban jinsiga uu ka fiirsan karo, communication uu ku samayn karo, telefoonadaron uga soo bixi karaan, ciduu doono meeshuu doono si sahlan inuu heli karo, in waddamada muslimiinta targetka koowaad laga dhiga arrinta iyada. Fiber opticski yacni maanta markaysaa Nortel iyo ay ka shaqayn jireen JDS iyo wixii lamid ah, maanta in caalamkao dhan taxta albixaar la adeegsado oo internetkii lagu adeegsado, wax alla wixii la adeegsan karo dhammaantood in lagula dhaqmo. Laakiin maanta qadiyadaas ayaga ah ayaga keliya kuma koobna, sida runtaa wax badan ayaa laga faa'iiday oo looga faa'iidaysan karaya. Aan soo gaabiyo, internetku maanta waxa weeye faa'iido badan uu leeyahay runtii. Iyagu sharbi u asaaseen, laakiin faa'iido u leeyahay. Faa'iidadiisa waxaa ka mid a quyuudi iyo xawaajista in laga saro, macluumaadka iyagu ay xajisayeen in laga helo runtii. Shabaka muhiima inay noqotay xaqiiqatan, oo maanta dadka fiirsanaya 500 ilaa 600 milyan oo shaqsi ayaa fiirsanaya.
intaas oo dhan xataa waxaa lagu samaystaa tijaara lagu samaystaa waxaa loo yaqaano e-commerce ama la yidhaahdo ayaa lagu samaynayaa waxaa looga faa'iidaysanayaa runtii qudraad fara badan oo marka hore dadka ka xayirnaayeen ayaa lagu ogaanaya faa'iidooyin fara badan ayay u leedahay runtii mushkiladda mujtamaca ay ku hayso marka cawlamadu ama dhibaatooyinka ay ku hayso waxay abuuri doontaa laba mujtamac ayay abuuraysaa ama globalizationku dabaqa haniya oo yar oo adduunku iyadu madaxa kaga taagan iyo inta kaleeto oo madaxa looga istaagan yahay oo faqri iyo balaayo ku sugan iyo qahri ku sugan ayay abuuri doontaa maalka wuxuu ku kulmi doonaa gacan fica yar ayuu ku kulmi doonaa maalan sida bill gate oo kaleeto iyo wixii la mid ah waxay gacanta ku dhigi doonaan shucuubta oo dhan amarkooda inay gacanta ku dhigaan oo siyaasadda iyagoo ay maamulaan maxaa yeele hadday siyaasiyiinta lacagta iyagu haystaan waxay odhanayaan sidaa sameeyo sidaa sameeyo sidaa sameeya marka caalamka oo dhan inay iyagu amuurtiisa ama nidaamkiisa inay gacanta ku dhigaan waxaa kaleto soo baxaya dhaqaalihii iyo itisaalkii iyo qaanuunkii iyo tashriicii iyo kulli waxaasoo idili wuxuu isugu tegayaa dadeer gacantood islaamku waa diidan yataa ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyay likay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum yacni ilaahay maalka wuxuu ugu talagalay in la kala wasico la kala qaybiyo hadduu ninku dhunta in la kala dhaxlo oo la kala qaado si aanu dad yar gacantood ugu aruurin maalku laakiin ayaga siday hadda maanta wadaan waxa weeye inuu dad yar gacantood ku aruuro waxay noqotay dabaqadii fuqarada ahayd dabaqatulcabiid yacani dadka inay soo baxaan dad cabiidaho la adeegsada keliyata inay soo baxaan oo sharafka ay ka tagaan oo ay qolada aqniyadaa keliya ay addoonsanayaan waa sidii caalamka qabl alislaam oo ku sugnaayo kaleeto in lagu soo celiyo oo dadkii fuqaradaha aanay lahayn kelimad aanay ku lahayn mujtamac intiisii kaleeto intikhaabaadka aanay kelimad ku lahayn taghyiiru siyaasaad aanay shuqul ku lahayn ittikhaadulqaraaraad inaynan shuqul ku lahayn majaal kastaana dhammaantood inuu soo xirmay oo dad yar gacantood isugu yimid xataa caalamka oo idin maaha amriika keliya iyo oroba caalamka oo idin in la yidhahdo ninkaana ka qaada ninkaana saara buuggaa ku dhiga buuggan ha ku dhiginina dharkaas ha laga xirto dhar kale ayaan laga xiranin cuntada ha laga cuno cid kale ayaan laga cunin baabuurka ha laga wato cid kale ayaan laga wadanin telefoonka laga istcmaalo cid kale ayaan laga isticmaalin dhammaanba caalamka o dhan inuu ayaa gacantooda isugu yimaado oo ay noqdaan remote control adigu aad shidaydi markaad doonto markaad doontana aad damaynaysa inay ka dhigaan khatarka thaqaafiga ahay leedahay tadmiiru thaqaafaad dhammaantood luqaadka adduunka o dhan in la baabiyo dhammaantood oo la abuuro runtii thaqaafa waaxida oo thaqaafada maanta america in la abuuro keliyata iyo reer galbeedka derajada labaad haddii tacbiirkaasi uu sax yahay in la sameeyo dhaqanka iyo thaqaafadda iyo caadaadka america in la hirgeliyo hadday soo dhaafto americana aynay yurub dhaafinin ee ay noqoto derajada labaad ee lagu dhaqmaa yurub inay noqoto loo adeegsado in alla intaan soo sheegnay ee technologya in loo adeegsado marka la baabi'inayo thaqaafaadka marka la baabi'inayo maanta internetka markaad fiirido luqada uu ku socdaahi boqolkiiba siddeetan waa english wey sow sidaa ma boqolkiiba siddeetan luqada ku socda waa english wey walidaalika saasay u diidayaan waddamada kaletoo jarmalka iyo faransiiska iyo scandinavianku waxa ay doonayaan inay hor istaagaan oo yidhaahdaan may qayb waa ina laga siiya annagan waxay ogyihiin in la laqayo luqadoodii balse luqadoodu ingiriis maah waa latin weya iyagana carab iska daa soomaali iska daa luqo kaleto sawaxili iska daa waxa weye xataa tiid oro baa la rabaa in laga takhalluso oo laga dhigo luqat alwaxiida fi lcaalam luqatii alingiriisiya in laga dhigo ayaa la doonaya walidaalika qaala ra'iis alfaransi jack shirak markii uu ka hadlayey ayaa wuxuu yidhi waxaa waajib ah buu yidhi inaan samayno buu yidhi annaguna alliance cusub inaan samayno ama alice cusub inaan samayno taxaalif cusub inaan samayno duwalka aanan luqal ingiriisiya ku hadlin oo dhan inaan isu keenna buu yidhi annaguna sida yuuraha loo samaynay imi wax alla waxa duwale oo aan luqal ingiriisiya ku hadlin oo dhammaantood inaan midayno oo aanu ka hor tagno liqitaanka uu doonayo inuu na liqo maraykanka ingiriisku inay naliqaan ay doonayaan oo luqadooda inay naliqda ay doonayaan waa inaan ka hor tagnaa buu yidhi waan arrinta iyadaa samaynaa tisciin filmia sidaan horay buu sheegay ama siddeetan waxa weeyaan luqada la isticmaalayo oo internetka waa luqadii ingiliishka ayaynu nidhi waxaa laga helaa adduunka lix boqol oo luqo ayaa adduunka jirta lix boqol oo luqo ayaa adduunka jirta lix boqol oo luqo wuxuu rabaa inuu liqo luqada ingiriiska in lagu liqaa la doonaya lix boqol oo luqo oo adduunka jirta shucuubtay ku hadlaan adduunka jirta ka warhambal arrinta iyadaa haddii telefoonkii loo adeegto oo maanta loo adeegto telefisyoonkii oo loo adeegto internetkii oo loo adeegto waxa alla wixii la samaynayo
لقوينك كلهن كل واحد روا إن للدكتور جري ولا دومينت جري ولا لقى مركز سوالم كل قصة مايو لغة مريكان لغة إنجليز كريانا أي نقطة مد كري إجرت وقتها استخدام اللغة الإنجليزية في التكنولوجيا العصرية وحكينا إذا مركز إن لقى كافتومو عربي يا فرنسيسكي يا جرمالكي يا واحد لوح لقاها يكلو كسوها رأيضا وهذا ما دقيقي صنع وانتوجل دي عليه أخلاق ذا خطر كأخلاق كأولية هي طبعا تعالي نكاغا ورمي ما أخلاق ذا خطر كأولية ووجي دان ما انتيتو انترنت كوان شاقني زيندي يا بختي يا تلفزيون كي يا فساد كي خلق غاها يا مالك سئن لفافين يو جورنال كل غفا فين يو مجلات كل غفا فين يو انترنت كل غفا فين يو تلفزيون كل غفا فين يو او جيس كي يا لسبيان كي هوين كي يو رج مخنثين تا هاين يا سحاقيات كي ان لسو تاغين هو بيرفكتي أمريكا ما عندها مظاهرات كسمينه كندا ولا سقط أنتي لقيه نيو يورب ملكستا وحوي إن لهير جليو أو لباب إيو يعني نبي الله لود وكوي رادين يعني كبحية قرية دينا كبحية أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون كبحية وحلا وحي استهير يو حمان تديدان ودان كبحية قرية دينا بيدهن ما أنت وحي تاجت إنا يرادين جيس كليس بينكي حير السياسيين يشين دقالة ضد لها يشين شركات بيشين وحول بيشين ما انت وحي تاجن توقف كي دتك او شدود جنسك قبل وحكا شيغا هلا لا دغالم او هلا لمباري طبعا عد قودن سو اوغو ريسا وا يهود وي سيده دكسون تيين جبا جبا او لما ما جلوبالايزيشن كما فضوبك عالم كو وحو هرجلينيا اما او كنتي اد يا اد او كو سمينيا مالجلين انفستمنت وح الله وحاس اخلاقيات كا هو دن او حن ايو هرجلينيا قويسس كلا بابين يو يكلت جبين تلا كلا جبين يو ويهرجلين يان وحي سماين يان حتى يقول يهين هوين إذا لقباه إني سمي سكرت نمن كلا صاحبا إني سمي سكرتو هوين كلا تو صاحب الله فولا إني سمي سكرتو ساس يهرجلين يان يعني هوين إذا إني هوين كلا تو فولا سمي سكرتو نمن كلا إني سمي سكرتو نك إنه سمي سكرو نمن كلا تو أو فولا كرا دور ربو ما أنت مركز هناك كلا إنه سمي سكرو إن الباب يو قيم كي يعني وحلا يرادو فاميلي فالي فالي يو قرد نن إلا ترتيرو دمانتيس قيمها قويسكو أولي يردن كل كيس إلا ترتيرو اللي دمرو بل وحي هرقليان ما انتا يتو إني إلميه أين أيقو دالين حتى أدبتين أيكو سميان أي إلما كدكتان أو أي بران وحا أيقو أيدو أي كودق ماي إني بران حي الوحي دوانيان إني فافيان كدقان مجتمع عدن إني كفا افتر هذليدا سيدونيا يعني إلمينا دالين لباه وينه اسفوشان إلمينا دالين سواق عدنين وإلمين كدقانيان هرتو دي سكفولا يان ويبارا يان وي نمان كي اسفولا يا سيدي وكرت المي سواد التكريني المكاس ورقانيان وإلمي وحي ببريا حقوق دي قويس كهانا لسيي ليه هل كان يسوى تاقين بلا يدا نقنان يسمين ايان وحاصرون وحاكاش قيني وإعلامك عدكو دا لما مغلي جرين إذن ما السوق قاد جرين ما انت إعلامك يا سمين انترنت كالغو سمين ايا جريد دا لغو سمين ايا وحلغو سمين ايا مغازين كالغو سمين ايا تي في قال لغا حيسين ايا ملك سالغا سمين اسكول لديا ولغو دي ولا صوبح ولا صوب كاني إن لهرجليو أيضاً هنتي مناقشات إن لفرو ودمض المسلمين خاصة كسابساً حول المرأة المسلمة إن لفرو أو لقى حريو قيود إسلامية إن لقى حري قيود إسلامية وحال يرج هل كي دمر إن لقى هلو ودمض المسلمين تا إيه سو استأكتا إيه نقد كسميد المجتمعات كمسلم كا وإن لسيا دقالة شركة لأجوك لا إن لسيو دقالة شركة لأ سوماليا وين أو waxa ka shaqeynaya la soo keenay Soomaaliya loo diray iyagoo NGO ah Soomaaliya loo diray gobol kasta waa loo diray qaar la helay qaar aan la helin ba niman qaribana loo diray shalay waxa isku qoray maalintii markaas soo socday Toronto Star waxa isku qoray nin Soomaali ah oo yiri waxaan ahay nin oo la fuulo ayaan ahay ayaa isku qoray Toronto Star buu isku qoray wuxuu leeyahay boqolaal iyo kumanaan ayaa jira Soomaali ah oo isqarinayaan hadli karinin oo anaga ila mid ayaa jooga bukuleeyay naaga intaba يا كسمين يا حيسين يا وإعلامك وشركته ومؤسسات أي كتم بيو حلي دت كان لدي بيو القهر وين قهر قال لك قادة ولا بريا ولا تاجية ولا جندية ولا سمين يا على إنك سوماليا سوق اللي متك أي مظاهرة ديان وكلته وحكى لو كسر أيضا قف سعودي وكثير على إنك للي سعودي كسوق لا إله ولا ولد اللي يتع كل كاسة تي في كوكونا بيا أيضا على إنك سعودي قال كوكونا بيا كريته يعني وحلي جيس كلس بينك أو ما أنت مظاهرة ذي وحكم إذا على إنك إسلام كسعودي قال كم إذا قف سعودي كم شردت لكن إسلام قال كوكو حماني لو عم بارينية
وعليه ديمها ويكمديها دتكو ذو أي واحد أقول رقمان بكمديها مركا يعني دجالك الجوجها يوم ما أدو بيد أذيك أنتوا لقي حد مجيز لكن قبرنا سكول كجوبتي مدة كانت طريقة مرئية مدة القبائية إنترنت كمدة كلا جل حرير يئيو فساد كالجوجها إلهي أم بأك سبحانه وتعالى وعويا مركا مناقشات كاس مانتا يضاد سوا فرنتاي ودنك السعودية يودم هذا مسلمين خاصة أذبا لوقف رقضيات كاس هذا أكسنتين قري لدافع يعني مرة لا سومالي ولا قلك من الدافع مايو سأكسنتين مرت كأيدس كام عذر كأيدس كلي لا سومالي سيد وقفا في إله بأك سبحانه وتعالى سيدتك أي شيء يعني منك وهكمل ده إن لاستعماله وسائل كم ما في هذا يمخدرات كإن لهرجليو رنتي أجهزة داس إن لسمايو مال كإن لقدر على إنترنت كدات كإن لدعاء نهب الأموال كإن لسماي سرقات كإن لسمايو إن لسمايو رنتي يعني بداقات جني إن لسمايو إن لسمايو معاملات برنامج هذا حتى تي في مركز قاركود شركات كإن قريبان أو فيروس كوصل لذان كمبيوتر هذا يعني كوصل لذان وحاسو إذن ووحياء لولي كيدو international globalization كاللوغو قصدي مستقبل كمركة وحالي الى globalization مستقبل كاسي دول كا ايوغو امن كا هايستان نظام كا ومرايكان كو قوهر ايو وحي قادان دون تا هلاك يا بابا ايو كسو ودا قضية داس ايوغا دحدو دان هلاك بي كسو ودا ايوغا ايو ودامدا كالتان دقال بكدا حبوري دون تا وماشان دون ايينا نرطا ايدن كاكشيغو يعني وحول با وقت إليهن وقت قد مركي لقارو أيها قدال قصو نقطة شرط هذه بلاية ذي مركة دول كمانتا ودا اي مشرف كاكا اي مريكان كو اي كمديهن اي اوروبا اي كمديهن ورقو دائمي ما يانو مجري دونان بل وحي نقون دونتا امريكا نفتا اي اوروبا نفتا اي اني دحل اذا قرح كدعو ايا ايمان دونتا صوتو قد عيان وان دين شيقي واسيدا انا قرأي جاي جاي تاي منهج كورتا عاولة مدى اما globalization كو وحو بدين دونا ظلمي فربدن يا قهر فربدن iyo fawdo fara badan iyo nidaam la'aan fara badan ayuu abuuri doonaa mujtamaacaadka ku dhex abuuri doonaa xataa fi amerika nafteeda ku abuuri doonaa wuxuu keeni doonaa dhibaato aan iclaamka aan la xalli karinin oo badan ayuu keeni doonaa oo wax walba faraha ayay ka bixi doonaan dhaqaalihii ayaa sidaa noqon doona siyaasaddii ayaa sidaa noqon doonta iclaamkii ayaa sidaa noqon doona saqaafaddii ayuu burburin doonaa isku wada xirnaantii ama ummaduhu ay ku sugnaayeen oo dhan markuu sidaa u galo qahri fara badan iyo colaad fara badan iyo carab fara badan ayaa bilaaban doona marka mawjad qadab ah iyo mawjad dhib ah oo fara badan ayuu kicin doonaa sidaa loogsoon yahay waadi sunnatullaahi fi lkawn ilaahay sunnadiisa wey subxaanahu watacaala wax kasta oo qooqa oo kibra ama xadkoodii dhaafa ilaahay inuu dammiro oo halligo baabiyo ilaahay hay halligay subxaanahu watacaala siduu qaaruun u halligay oo fircawn oo u halligay oo haamaan oo u halligay oo caad iram oo u baabaashay oo qowmu thamuud oo u baabaashay oo qowmu nuux u baabaashay wax allaale wixii kibra oo xadkooda ka baxaa ilaahay wuu baabiyaa subxaanahu watacaala marka ilaaha baabiin doona isagoon cid kaleeta ugu soo gaban subxaanahu watacaala waxaa ka bilaaban doona duwalkaas naftooda muqaawama ka bilaaban doonta yacni resistance ayaa ka bilaaban doona yacni diidmaa ka bilaaban doonta rejection ka bilaaban doona dadku ay diidaan dhammaantood ayaa ka bilaaban doona waxaa ka bilaaban doonta xurub daakhiliyaha ka bilaaban doonta dagaal daakhiliyaha ka bilaaban doona maxaa yeelay haddii laysqahro oo laysdhibo sidii dacwadii la eryanayo kale markii dadka sida dacwada ninkii eryaayay gidaarka markay gaarto ee rabta inayna ordi karin gadaalay qofku u soaasi ku booda waa qanintaa marka lagama baxsado markaa yacani dacwada qofkii eryaahay say eryaayay eryaay marka dameeto markay rabta inayna ordi karinin qofka eryaay gadaal ugu soo boodaa marka dadka sida loo qahrinay loo qahrinay marka dadkoo soo jeesan doonaan waxaa bilaaban doona dagaal midka ugu qallafsan ayaa bilaaban doonta dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo waxaa bilaaban doona ijtimaaciyada kulli wax oo dhan waxaa bilaaban doona balaayaa ku bilaaban doonta gadaal ugu soo qar xataa hadii jeeraale sida sababtu waxa weeyaan ummaduhu ma dhammaadaan ummadda haddii la gumaysto la laayo oo fircawna lay waayey reer banu isral markuu gumaysanayay marka ummadaha lama dhammayn karo haddii la dilo oo la qahro oo la xabiso oo la eryo oo la tashriidiyo oo balaayo lagu tacbo ummadaha lama dhammayn karo ummaduhu marka dambe iyagaa soo haraaya waxa wax qahraayaa fashalku ku dambaynaya daa'iman marka ummaduhu dhammaan maayaan waxa dhammaan doonaahi oo ku dhici doonaahi tacdiibka iyo qatliga iyo irhaab ku dhici doonaa waa wadamada globalizationka wada ayuu ku dhici doon gadaal lagu soo noqon doonaa caalamku waxa ma aqbali doono dhammaantiis maxaa yeelay caalam aan ahayn reer galbeed iyo maraykanka aanan ahayn oo badanaa jooga ma aqbali doona caalamku inuu maraykanku uu ku haysto gumaysiga inuu ku haysto ma aqbali doona
ولا اسكا هور ايمان دونا مركا دمبه مركي لا اسكا هور يمادو او اي ديدان عالمكو اي ديدان وحو او وريكسن دونا ان هردقاسي او كانو ان مركا اي سعنوي دو قضية دان globalization كا امدو البا مركا اينا يستميسكتو حدود دب او نقطة اي ايمان دونتا الهي نقران كسيداس وكيري ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدم صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت السماوات والأرض بغير الله سبحانه وتعالى ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم إلى سيدة سوس من سبحانه وتعالى وحكى سور جيدا أو لمضوا آيات كقرآن كأردنا كسور جيدا أما نظام كغلوباليزيشن أما قميس كأدون كأعصب وحكى سور جيدا إلى آيات كسي سنن كسي كسور جيدا مركا مشغي دونتو وحقادن دونتا انهيار يا بابا بعد فترة من الزمن أي قادن دونتا وحكى سور جيدا حديث كي الطائفة المنصورة ونبي قوير عليه الصلاة والسلام لا يضرهم من خالفهم حديث كيسي أي كسور جيدا ما دام أي كسور جيدو مشقين يوصيد الله تعالى قلي بعد فترة من الزمن ووصون نقن دونا أو بابئ دونا وحن دونا يا رمتي وقت ما دام أو دما ذي إنا نسكجو جيو وحي كلاتو سؤال عنه هل نهدام وقت هل نكلاتو فوقا يربان ربينا نكسي هذا رمتي فوائد كأيلا ذهي iyo waxyaalaha awlamadu ay leedahay dadyowga kale to waxyaalaha ay u faa'iideysay intaas aan xogaa ku soo gabagabeynayo billahi tawfiq wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in